bilaal mustafa taahir afayeenka uu ka dhigirada waxa weeyaan gabowey meel kasto joogtaan waxa la leeyahay habeen wanaagsan sabti wanaagsan maalin wanaagsan galab wanaagsan meel kasto joogtaan runtii brian life ki waxa weeyaan waxa mudayraan aan salaal weynay oo waxa weeyaan danta ayna kala fogeysay waxa weeyaan life ki ee alxamdulillaahi rabbil aalamiin laakiin caawa jaalis baa helay waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalo loo baahan yahay inaan ka hadalno waayo wixii aad awoodi karto waxa weeyaan haddaad gacan ku suulin kari weydo waxa weeyaan ficil kale ku suuli weynaan afkaaga wixii daad ku suuli karta ku suulino waxaad moodaa weli alaan haddaynu soomaali nahay bahaashii qabyaaladda xidiloosi inay sii xoogeysanayso wayna xoogeysanaysaayo wax hadday qabyaaladdan weyna sii xoogeysanaysaayo wax sii baaba-aysa maa maalinma maalinta ka dambeysa way sii baaba-aysa kii wax qabanaya qabiil buu wax ku qabanaya kii wax diidaya qabiil buu wax ku dooniya kii dagaalamaya qabiil buu ku dagaalamaya kii wax dar ilaahay u bixinaya qabiil buu ku bixinaya kii soconaya qabiil buu ku soconaya kii dhaqaaqaya qabiil buu ku dhaqaaqaya waxan oo dhan ama barnaamijkan oo dhan seyn uga bixi karnaa haa ninkii fahmi karo baa fahmi karaa haddaba inaynu mawduuca kusoo noqda ee bahashan qabyaaladda la ilaahaa waa bahal la kortay jirkeena haddaynu soomaalina cid iska dayn karto oo la haysa waanu iska daynaynaa ma jiro marka lasoo hadal qaado bahasha qabyaaladda ilaaha qof walba waxbuu dareemayaa wax dhimatay buu dhahaya wax caynkan buu dhahaya haddana waxaynu dayn karna maaha waxaynu kaga dhignay wax la bartay waa balaayo waa run oo bahashani waxaanu baranay weeyaan waa balaayo waxaynu markaa u baahannahay bahashan qabyaaladda la idhaaho inaynu farax ka qaadno haddaba seen uga qaadanaa ummadaha kale manhaj gaara la baraa waddan jacayl baa la baraa dal jacayl baa la baraa dowlad jacayl baa la baraa kala dambeyn baa la baraa nidaam baa la baraa kala xisaabtan baa la baraa waxa weeyaan kala dambeyn baa la baraa inagu waxaynu isbarnay oynu ku kornay waa qabyaalad iyo ku qabsoo ku qadimaysid iyo waxaa doonto baabi iyo waad arkaysaade in yaroo soomaaliya oo kastaba de hooyada wax ku dhahaysa siduu ina yar kaaga soo ooyiya naasida ina yar kaaga soo ooyisa baa lagu dhihi jirtay markaad yaray waxaasaa ina soo baray waxaynu dhalnayna waxaasaynu sii barnay bal waa kana idinku bilaa calaykum bal qabyaaladina aanu lagaaji iminka waxa laysku haystee laysku leynaya qoryaha laysugu qaadanaya waa qabyaalad wax kalaa qabyaalad baa qoryaha laysku qaadanaya waxa laysku qarxinaya laysku baabiinaya waa reer weyaan waxa
jiidaha la isku fadhiya ee waxa weeyaan ariga habeen la isku dhaarnay waa qabyaalad waxaasoo dhanna ee meesha kama bixi karaan oo waxa weeyaan xilligay ka baxaysaa way yartahay xilligay ka baxaysaana dee ma dhowa ma garata maxaa markaa laynaga rabaa inaka maxaa laynaga rabaa oo inala gudboon marka inaka waxaa laynaga rabaa oo inala gudboon eenu ummadda ka wacdino tusaale idi siinaya ummadda waxaa barakicinaya ee isku diraya ee waxa weeyaan dadkan raba inay waxa weeyaan nolosha de waxa weeyaan inay noloshooda ay ku dhammaystaan waxa weeyaan dawarsi iyo Ethiopia la dawarsado iyo quxoonti iyo meelo loo qaxo waa nin isaguba quxoontiya nin qurba jooga meeshu doonaha ka joogay hadduuna joogan baasaboor qurba haysta ayaa dadka barakicinaya isagoo qabiil wata isagoo qabyaaladaysan isagoo wax duufsanaya isagoo waxa weeyaan ummad waxa weeyaan madaxa isku gelinaya waa qabyaalad isagiiba quxoontiya wuxuu doonayaa ummaddan inuu quxoonti geliyo lagama yaabo qof waddanka degan oo waddanka aaminsan oo waddanka waxa weeyaan jecel oo waddanka wuxuu doon meeshu doona baa ka deganaaday waddanka danaynaya lagama yaabo inuu qabyaalad wax qofkaa isku burburiyo inuu qabyaalad waxa weeyaan waxaa ku sameeya haddaba maxay noqotay social media hadday noqotona af soomaali qabyaalad noloshii kale hadday noqoto qabyaalad tub kale hadday noqoto qabyaalad xageynu u soconaa marka xageynu u soconaa xageynu u soconaa hadday dowlad la yidhaaha la hagaajiyana qabyaalad waxa weeyaan meelaha kale ku nool yihiin waxay ilaaliyaan lacagta yar laga goosanay ilaaliyaan islandareeda iyo job centerku way iska ilaaliyaan ila kanaaxay iska ilaaliyaan soomaalidan qurbaha ku nool meel kastaa booliska iska ilaaliyaan hadday carabta joogaana shuurdada iska ilaaliyaan si ay u yaqaanaan nacam nidaamkay marka ay ku jiraan meel kastay ka joogaan way qaataan dadka noocaasi even xataa markay waddanka ku noqdaan way waddanka tagaan mushkilada ugu badan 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 xataa ayagaa bilaabo sameeya xataa waa kii la dhihi lahaa waa qurba joog oo waa waaye arag ayaa laga bilaabo markuu bar meelahan ka tago oo wadda ka tago inuu qabyaalad ummaddii kula dhex baro uu durbaan qaato durbaan qaato marka waxaynu u baahannahay inagu haddaynu soomaali nahay kii caytamiyey waanu sacbinaynaa kii tallaahi reer hebele lahaa waxa weyaan waanu daba qaadaynaa kii waxa weeyaan qurunnimo iyo dulinimo wada waynu garabsanaynaa kii waxa weeyaan cudur iyo naxli iyo buqdi iyo balaayo ka buuxdo waxa weeye waynu jecelnahay wuxuu wata inu la sheergaraynaa wuxuu wata inu la qaadqaadayna wuxuu wata inu waynu wadayna kii waxa weeyaan aynu aragno qofkaasi inuu qabyaalad ka nasahan yahay amba qabyaalad qofkaasi ka durugsanyana ciidi baynu saarayna waxaynu saarinaa culays badan baynu saarinaa waxaynu saarinaa 150 ceebood u lahayn baynu kaa u samaynaynaa amba qoftii waxa weeyaan qabyaalada iyo waxa weeyaan ka fogay waxaynu u baahannahay marka haddaynu soomaali nahay meel kasta aynu joogno warbahashan qabyaalada ah oo mumkan aynu ku noolay siiba waxaan la hadlayay dadka qurbaha jooga war meelahaynu joogno dadkaynu la noolnahay ee waxayna siiya aynu gacanta hoos dhigana ee waxayna siiya war may isqabyaaladayaan mise qabiil baa laga yaqaanaa waryaadaheen dee lafafka soo gashaano bartan baad ka fadhnaanad iyo dumarka hadlay iyo dadka qabyaalad maa lagaga sheekeeya meelaha aynu ku noolnahay lagagama sheekeeyo dowladahooga may caayaan meelaha aynu ku noolnahay ma caayaan dowladna haddaan laisla xisaabtamin oo waxa weeyaan oon laisqaban oon lays eegin oo kan la eegin oo kan la eegin khalaas nololima hagaagto tusaale ahaan dadkan iminka maxaa loogu imanaya dadkan aynu la noolnay maxaa loogu soo tara loogu imanaya waxay ka sheekeeyeen arrimahoogii gudahay ka shaqeeyeen kan soomaaliduna isagoon arrimihiisii gudaha aan dhammaystirin buu aduntuna dibadda iska tegaya owleyay dibadda wax kasoo qabanaya owleyay dibaddan wax ka keenaya owleyay dibaddan waxa weeyaan wax ka soo qabanaya haddaa laga yaaba arrimihiisii gudaha dadkiisii baa dhibaataysan dadkiisii baa dhiban dadkiisii baan waxba hayn dadkiisii baan meel joogin dadkiisii baan wax allaaliya wax allaaliya waxa weeyaan lasoo fadhiyaana jirin xaqiiqda marka laga hadlay mafahantay mana malaynaya marka aqligu hadduu shaqeyn waayo dee nolol ma shaqeynayso talabaad waxaan u malaynayaa
haddaynu soomaali nahay maskaxdeenu si aan de ummadaha kale ayna u fikirin, horta waynu u fikirnaa dadaal badan weynu waxa weeyaan raalli hada kool baa soo dhagalay si aynu ummadaha kale u fikirin baynu u fikirnaa haddaynu soomaali nahay, si aynu ummadaha kale wax badan ayna u qaban baynu u qabsanaa. Maasha allah taa waxaanu ku fiicannahay meelo fara badan ku fiican, laakiin inagu haddaynu soomaali nahay adeer waanu isku darannahay, haddaynu soomaali nahay waanu isku darannahay, waynu isku darannahay, isma jecelin, isma qiimayno, isma qadarino. Waxa weeyaan weli alaan baad moodaa nin soomaali, nin soomaaliya dagaal ugu dhaarnay oo la soo bax oo gala oo hubbaynu isku haysanaa weli alaan. War dadkan aada dilaysa waayo waa nin soomaaliya kula luuqada, ninkan qoriga aad u haysataa waayo waa nin soomaaliya, war ninkan aada gubaysaa waayo waa nin soomaaliya, war ninkan aada nolosha u diidaysa, nolosha u xaasidaysaa waayo war waa qof soomaaliya, war reer soomaaliya, war qofkan aada mar walba u hanjabaysa dul taagantee leeda waxa weeyaan haddaydi waayo waa soomaali. War dad kalaa inooga baahan, war shisheeya inooga baahan, war dadka xumaanta iyo balaayada ina dhex dhigay baa inooga baahan, war dadka aan nolosha inoo quubeyn ee waxa weeyaan shisheeya inoo baahan, war dadka waxa weeyaan inaga dhigay waxa weeyaan hilib la googooyo saa loo faraqay kuwaasa inooga baahan. Adduunka maxaynu kula murmaynaa, nolosheenu dunida aynu kula murmaynaa waa nolosheen. Markuu nin soomaali arki waayo, markuu nin soomaali wax ka sheego, markaynu waxa weyaan u kala baxbaxno qabiilaad, markaynu waxa weeyaan u kala baxno waxa weeyaan qolo waxa weeyaan nasab iyo qolo aan nasab hayn, yaa dalka markaa la hadhaaya, waana qabsanayaa beri dhow. Marka hadday saa ku socoto inagu waxa weyaan hub idin isku dajina ismarino, inta soo hadhana waa la gumaysanayaa, dalkeennana waa la qabsanayaa, shaki kuma jiro. Haddaan sina waxaan laga bedelin. Wallah dadkan haddaan inagu aynu fikirin, haddayna inagu aynu fikirin, waa laynoo talinayaa. Hadda adigu waxaagi ka tashan weydo oo waxaagi adigu ku iimaan qami weydo, waa lagugu talinaya. Noloshan aynu ku jirnana dee dunidu waxay ku jiri jirtay 500 sano ka hor, hadday ugu yaraatay 200 sano ka hor, inaguna iyadoo dunidu ay isbedeshay oo wax walba maanta la daawanayo, maanta bartaa laga daawanayo, oo maasha allah intaasoo dee waxa weyn ku jirta maanta, imika intaa leefway daawanayso, oo noloshu bartaa marayso, oo quruxdu bartaa marayso, oo waxa bartaa marayso, dee inay waxa weyn qabyaalad ku sheekayna ma, inaynu waxa weyn qabyaalad isku erayna ma, inaynu soconna ma, war wax in la qabta ma xuma. Soomaalidu waxay jiraadaa waynu maamaana, horta run waynu ku baabaanaa, run waynu ku baabaanaa, been waynu sheegnaa laakiin run kuma maamaano, been waynu sheegnaa laakiin been kuma maamaano. Saa weyaan sax. Marka inagu walba wixii kale ciddii cunaysaaba ha cuntee, bal horta haynu iska dayna dagaal kale la isugu hanjabayno, waa xilima aynu isdilayna, waa xili waxa weyn, xataa hadda qalinkii la dhigay sidaa la leeyahay, farbaa wax lagu wadaa dunida, imika diyaaradaha xataa imika farbaa lagu wadaa, waa la iska daayay buuggiisa la dhahay koob dhegdheg wax walba. Nacam, hal marbaad yar tabcaysaa, wax qoranaysaa waxaas, hal marbaad waxa weyaan nacam noloshu way tagtay. Xili maynu markaa inagu dil isugu hanjabnaa, waa xilima. Waa maxay xilimaynu tallaahi reer hebel u leenay? Waa xilima. Odayaal waaweyn oo cerola oo faaruqa, kuwo kaloo faaruqa, war horta imika haddaynu isjilno maxaynu ka faa'iideyna? Ilan qoxoonti baa lasoo wadahaya, qaar anagu qoxoontinimayn aan kusoo aqliyeysan baa laga yaabaa, iyo qaxe qaar kusoo aqliyeystayba waxaa sameynaya, qaar soo shumay oo soo xaaray oo gaajooday oo kaadi soo cabay oo dulli noqday oo hooyadoodii aabahoodba waxa weyaan arki waayey oo agoomoobay oo rajoobay ayaa maanta dagaalka raba. Maxaad ka faa'iideysaa marka? War dadka qurbaha joogayaydi waalin adeer anagu qoxoonti baan meesha ku nahay, ninka qurba joogayaya waxba idii qabanaya ka dalka jooga, waa beenti furtadiisa qaraacaal ka muuqata, wax allaaliya wuxuu la soo fadhiya ma jiro, isagiibaa qoxoonti wax ka qaata, isagiibaa gacanta gaal hoos dhigta, isagiibaa system iyo nidaam iska ilaaliya. War dad war heedhe dalkaagu waa mustaqbalkaaga, niyo saa doonto una anu mid baan kuu sheegay, kan soomaaliga sheeganayo,
dalkaaga saad doonto una laakiin waa mustaqbalkaaga. Meeshan yarinu joognay imika mustaqbalkeeni ma, meeshan aynu ku noolnay mustaqbalkeeni ma. Waxa gunnimo inoogu filan waxbaa layna siiyo, guri laynaga bixiyo, kid warda intaasaa gunnimo inoogu filanba. Intaas ayaa gunnimo inoogu filan. Waxaanu u baahanahay marka ruuxii la isku qabta ha la isku qabto, laakiin yaa laysugu hanjabin dagaal iyo xabad. Maanta dunida inaynu ka hadhno maaha waxa weeyaan intaynu hore uga soo hadhnay. Yaan laysugu hanjabin maanta dil, hooyo dhimata iyo aabo dhinta iyo qax, yaa laysugu hanjabin. War qofkii maskax leh oo aqli leh waxa weeyaan nimcada Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan wuxuu leeyahay lain shakartum lanaziidanku walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Nacam, Ilaahay nimcada ku siiya haddaad ku xamdi naqdaa waa Ilaahay waa idiin sidaani, laakiin haddaad ku kufridaan da Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisu waa daray. Aqligeenu marka ha shaqeeyo, warqabyaaladda haynu ka fogaano. Warqabyaaladdu waa qurun, warqabyaaladdu waa cadow, warqabyaaladdu wax badan bay waxa weeyaan ayay kaa kaxaynaysa. Warqabyaaladdu boqol nin oo nin oo nin ood isku reer hayn oo laga yaaba garab iyo gaashaan inaad ka hesho ama xiniyo kula garab taagan bay waxa weeyaan kaa eriisa. Warqabyaaladdu waa naxli, warqabyaaladdu waa aysid, warqabyaaladdu waa nacas, warqabyaaladdu waa wax aan nolosha qofka bila aadanka ku jirin weeyaan. Warqabyaaladdu waxay ummadani ka tageen dadka yurub jooga la yar hadlaya, war heerdhe yurub baynu joognaa, ma tareenkanu raacna ka warama, nolosha siday tahay ka warama, marmarka iyo alaabta guryahana ku jirna ka waran, de qabiil la-aan baa lagu dhisay. War ummaddu hadday saa isku noqoto oy qabiil ka fogaatay taya noqotay hanti wadaag ummadda timaado, dalkooga waxay ka dhigtaan dalaal bay ka dhigtaan. War ummadii hadday waxa weeyaan dalkooga dhisato, dunidu waa u timaada. Maxay dunidu kugu iman, waxay kugu imanaysaa markaad ka shaqeysa arrimaha gudahaaga. Dalkaagu ami noqdo, dalkaagu lagu dhargo, dalkaagu barwaaqo noqdo, markaasay cid walba kuu soo taariibaysa, markaasay cid walba kuu imanaysa, markaasay cid walba ku jeclaanaysa, markaasay cid walba wax ku siinaysa, markaasay cid walba ku dhahaysa oo ku dhahaysa oo ku dhahaysa oo ku dhahaysa. Laakiin maanta dad carab dawarsato, yurub dawarsato, afrika dawarsato, eeshiya dawarsato, dunidii dawarsato, cid kastoo kaalidata dawarsato, wax allaale waxaad ku faanaysaana waa maxay? Nin walaalkaaya soomaaliya ina qabiil aad ugu faanayso, nin walaalkaa soomaaliya xiniyaad ugu faanayso, qolo soomaaliyeed waxa weyaan leedi waa ku dili. Maan waa u fiirso hidaacadeena u fiirso, soomaalilan baa sidaa tahay waxa way ajabaysaa soomaaliya. Soomaaliya hadlaysa soomaaliya waxa way ajabaysaa soomaaliya. Puntland baa hadlaysa soomaaliya, Soomaaliland baa hadlaysa Puntland bay hanjabaysa. Kuwan kale hadla iyagii baa isku hanjabaya. Nacam, aqliga bila aadanku dadku xataa bal kalamnimaan iyo kala maamul ha noqdaan, laakiin markaad tahay qof luuqad ku hadlaya, markaad tahay qof raba dunida in ula jaan qaado, waxaa la samaystaa wax la yidhaaho wax laysugu imaado, wax dadka ka dhexeeyaa jira iyo waxaan dadka ka dhexeyn baa jira. Waxaa dadka ka dhexeeya waxa weeyaan waa dhulka aynu wada deganay, daba naga dhexeeya meel kasta ka deganow, luuqadda aynu ku wada hadlayna tusaale ahaan way naga dhexaysaa. Marka maryahan iyo waxaan la taagtaagta laga imaado nidaam dadka ka dhexayn karaa jira oo dunida laysaga celin karaa jira amba wixii cadowga laysaga celin jiro. Mar aan waxa weeyaan de mar haddaan meesha dee soomaalida waxaa jira doqoni meel lagu kaftani modeel lagu kala tegayo. Wax balbartaan ka hadlayo intii maskaxa leh ee wax fahmaysa ayaa garanaysa. Laakiin marka idhaah waxa weeyaan Soomaaliland ba bartaan martay, anba idhaah Heblaaya bartaan maray, anba dhinacanba marto, inagu aan isku mashquulno oo maamulka xamarka jiraana waxbayn arki waayo wixii dantiisa, ka Soomaaliland ku jiraana arki waayo wixii dantiisa, ka Puntlandna arki waayo wixii dantiisa, oy waxa weyaan iyagu isku foogan yihiin weligoo saasi ahaanayaan. Sida aan maanta nayan banu haanina waxay iska bedelaya, intaa Puntland way jirtay, intaana Soomaaliland way jirtay. Marka caalamka loo noqdo waxaa la qabtay naga dhaaf ee dalka gudaysa, laakiin dunida maxay iska bedelay? Weli dunida waa iska sidii, dunida weli waxay ka yihiin soo heshiiya, dunida weli waxay ka yihiin meel soo dhigta, weli alaan waa intaasaynu ku aqliyeysanay. Xataa marka laga hadlo dadka reer Soomaaliland, wadahadalo Soomaaliya iyo Soomaaliland baynu ku aqliyeysanay, weli alaan waa la hadlayaa, weli waa la wada hadlayaa, weli alaan waa intaynu ku aqliyeysanay. Taa markaynu ka imano taa siyaasadan dib u soo noqono, intaa maxaynu ku soo gaadhnay? Haddaba waa nabad, wanaag, sharaf, soo ma tii maanta waxa weyaan haddaa waxa weyaan laysugu hanjabo waxa weeyaan waanu isdilaynaa iyo waanu islaynaynaa.
حاجي بحوية نلاش نغنسة نغن ميسو وحانو أبا هنائي مركا وحانو أبا هنائي مركا ورغوف ولو نفتا هذا المسؤوليات كان نغوف عاو اللي قبل عاو قبيالة ديسكا سار والقبيالة ديسكا سار والقبيالة ديسكا سار قف ولو إذا دعاو بل إسكوتا إذا شيئين قبيالة ديلان نجعليسي يو ريره بل يرير رير بل إسكا سار oo qofku aad u soo dhaweyn karto Soomaalnimo iyo walaalnimo inay aad u soo dhawo war qabyaalada aynu iska deyno oo aynu isticmaalno qof dad xataa nolol la qaadanayso qofkani Soomaali miyi intaas kaaga badan war dunida aan ku nool leh qof Jarmal ku nool iyo qof Faransiis ku nool baan la shawada qaata qof Talyaani ku nool iyo qof Sweden ku nool baan la shawada qaata qof Finland ku nool iyo qof Denmark ku nool baan la shawada qaata qof hore la ku nool iyo qof Australia ku nool baan nolosha wada qaataa dunidu waa sidaas weeye naam wax kasta hadeenu ka dhigno tii noloshii qabiil tii businessii qabiil tii wanaagii qabiil wa arimaya dib la weeyaan arima xun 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 oo aad u furan weeye markaynu ka hadlayno markaa wixii jira wax jira talabaad ergaanu waxaan ka hadli jiray qadiyadan gabooyaha ninka bartan ka hadla waxaan ay ka hadla page-kan iyo hawshan iyo barnaamijkan iyo qadiyada ka hadli jirana markaan arkay waxaan u kici jiray oo u kici timi jiray nolosheeda inta laga bilaabo amba aan u fikiri jiray san waxa weeyaan bulshadeeda intii hadli kareyna aan u hadlo intii hadlaysana aan u garab galo wixii xaq lunsana aan u soo qaado intii aan awoodi karayta waxa weyn afkayga aan u soo qaado alxamdulillah waa dadaalay intii aan dadaalay haddana waan sii dadaalayaa waxaan arkay gabooyada dadka liita iyagoo nasab sheeganaya maanta sida gabooyuhu aanu caban u cabanaya sida gabooyuhu aanu tawaatucin u tawaaducaya sida gabooyuhu aanu taahin u taahaya ma garatay sistemkii markaa waanu bedelnay waxay noqonaysaa inaynu jarnaal ka dhigno maadaamaynu Soomaali nahay Soomaaliduna tahay waxa weeye bini'aadam bini'aadamkuna baahidiisu iska bedelay dad walba ummad kastaba haddaynu Soomaali nahay waanu baahanahay maanta baahidii bay inaga badatay maanta waxa inaga badatay taahi bay inaga badatay maanta markaa waxaynu ka hadlaynaa oo bal dagaal wiilal kuma dhashaane wiilal baa ku dhintaa ragga noloshooduna waa nabadda maanta imika gurigaasaan dhex fadhiya aamuus maan xidhanay maxaan ku xidhanay waa nabad tusaale ahaan nin kastoo meeshuu joogaa nabad yahay nabad buu ku fadhiya imika hadday nabadi yar jirin dee waxa weyaan sugaalka ayga jisaan lahaa kabaha ayga jisaan lahaa didid ba iga iman lahaa isdifaac baan geli lahaa taaseed marka waxaynu u baahannahay aynu rabnaa markaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaynu joogno qabyaaladu waa xanuun qabyaaladu waa qulun ma fiicna nin kale haba ku qabyaaladeyn laakiin nin Soomaali nin Soomaali muxuu ku qabyaaladeynaya waxyaalahaynu ku kori laanay oo dunida dib aynu u noqono oo bal aynu fikirno nin Soomaali nin Soomaali muxuu ka qabyaaladeynaya nin Soomaali nin Soomaali muxuu ka cunsureydeynaya way Soomaali baaba nahayba ilaahay baba inaga dhigaybe meelba ma kala teginabe waxbaba inagama dhinabe mid keliya teenu nahaybe waxay waxaani markaa waxaani ma hadhaysaa markaa waxaani say waxaadhaa ma hadhaa ma hadhaa way hadhaysaa way hadhaysaa way hadhaysaa ilaahayna ma ogola kitaabkiisuna ma ogola laakiin Soomaaliba waxaan keentay Soomaaliba ogo ayaa waxa weeyaan wadataa Soomaaliba aan sixisa Soomaaliba wax ku qaadataa Soomaali wax ku qabsata Soomaali wax ku qabsata dunidu kuma qabsato dunidu waa kii qof walba qof ka aqoon badan imiga maanta hadda laga aqoon badan oo qof qabiilku doonaha noqdo qofkaas shaqeeyga sareeyo halo maxaa laga rabaa inaan u shaqeeyo anoo ilaalinaya sharciga nidaamka waxa weeyaan dowladda xaqa hawsheeda oo inaan u shaqeeyo qofka intuu iga sareeyo iga sareeyo inaan naam taas ay naga dhiman isuma ogolaana sareynta inaku oo qofkii hadduu shaqo kugu dhaamo shaqadiisu ogolaan maysid qofka hadduu cilmi kugu ogolaa kugu dhaamo cilmigiisu ogolaan maysid qofka hadduu wax kugu dhaamo wax ka faa'iideysan maysid marka ummaddu haday intaa garan weydo de noloshu waxa weeye waa foo waxaanu dee ka sheegaynaa dowlad waa foo
waxaana soomaalnimo ka sheegeenna waa fuuq, waxaanu nolol kale ka sheegeenna waa fuuq. Nacam, aqligan bini'aadamka ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey wuxuu rabaa adigu waad garanaysaa. Aqliguna wuxuu keenay adiguna waad garanaysaa. Agaratay markaa iminka anigoo kale markaan dee waxyaalo badan dee aan soo arkay oo waxa weeyaan iminka aniga iyaga qabyaadeeya waa soomaali, yaa midgaar yidhi soomaali, yaa yidhi iga guursan soomaali, yaa yidhi waxaan. Nacam, culayska balajarka ugu badan yaa na saaray, ma ruush baa na saaray, ma etoobiyaan baa na saaray, no yaa na saaray, waa isla soomaali. Waa dad iyagu dee qabiilaad isku bixiyeen, is-urursadeen, la baxay hebel hebel hebel, annakana maxay dhaheen wadhaan jaris. Iyaguna waxay samaysteen waxa weeye waa leerkaa baxaya, waxyaalo aan aqligii bini'aadamka gelin. Haddaad iminka tiraahdo dunida, haddaad iminka interview marto oo tiraahdo nin baa maalin iga yaabiyey, wuxuu ku maray markaa interview uu gaboyo ku maray mowti, maxaan dhawe toon ahayd, xitubila soo hadlay. Kadib waxaa lagu yihi adigu yaa tagsa Soomaali, markaasuu yihi maxaa ku dhaca, markaasuu yihi de waa leeyahay soocaa iyo wax sidaasoo, maxaa inan baa leediyey waxaas barnaamijkaas ku maraan ni gaboyaan oo sida nocaan kala dagaaladii baa waxa weeyaan hotel waaye adigu ismaad Soomaali ahay. Dee Faransiiska dee gabadhii dido sidana iyo xidhaa kala de way qaadanayaan, amba dowlad kala de oo dee qof aad kala daltiin oo kala de waa caadi de, ninkan isku dalba ma tiidin ba Soomaali, ma naagtan dee isku dalba ma tiidin dowl lagu tiidin, laakiin qof aad isaguna waa Soomaali adna Soomaaliyeed baa see lagugu tiidin, waa su-aalo badan bu weydiinaya see lagugu tiidin bu leeyahay, iyana waa Soomaaliyeed baa tee, iyana waa Soomaaliyeed nantu adna Soomaali baa tee see lagugu tiidaya. Maskaxdaas ay wareegtay bu mowti. Markaasan waxaan ka dhaadhicin kari waayey wiil ma taqaana, in badan buu aamusa kelmaddaa marka la weydiiyo qofkii yar shoor buu gelaya, markuu dee interview gala marama dee cidii maraysaa garanaysa qofku yar waxa weeyaan waxyaalo kale iska qufulan ba sharci maheli iyo manigi tifaa ka dambeeya iyo qofku iska daldalmaama dee qofku markuu interviewga maraya intaa waa iska dhurmayaayo iska daldalmayaayo dee xadba male. Kadib markaasu markii dambe wuli dee waxa weyaan adigu haddaanu qoladaanahay waa qaanuun iyo sharci ummaddu dhigatay. Marka anaga qabiilkayga laga reebay wuli qabiilaada kale waxa weeye waa fantaraagay saxeed way qosleya buuri bogti. Marka waxaanu kala socdaa ilaa gaalkii baa yaabay, ilaa ummaddii kala yaabaysa, ilaa dembuwa kaase ilaahay baa idigu dhaariyey Soomaali Jibootoy, Soomaali Maraweyney, Soomaali Damiirlaay, Soomaali Bilaama. Waxa weeyaan wax allaali waxaan isku tilmaan ma garan mayno inagu isma qaadno, haddaynu Soomaali nahay isma inda buuxno, waynu isku daran nahay. Qof maanta ka naxaya ma jiro. Soomaalida hore abiya dhaanto waxa weeyaan qof buu ka hadaal arko waa loo damqan jiray. Maantana Facebooka daba meeraysanayo qofkaas oo u sakaraadayo laga yaabaa inta maanta wax ka heshaa inay yartay, lagana yaabaa 10 qof oo Soomaali inay dhakhtar geyn karto. 10 qof waxay isugu dardartaa inay dhakhtar qofkaa geyn karto. Laakiin maanta ma sameyno, ma keeno. Qabyaaladii baa nagu badatay, qalbigii baa ina adkaaday, noloshii baa waxa weeyaan dhex dabaarnay. Facebook iyo WhatsApp iyo Memo-gii baa ina waalay. Ilaan waxaan ahay dad badan oo weligood iyo WhatsApp iyo Facebook isticmaalin baan, haddana Soomaalino wixii baan ku dabaqnay, wixii baan isku caayanaa. Kan baad sawirka qaadaysaa, kan baad u diraysaa, tan baad u diraysaa. Noloshiiba waxa weeyaan kan baad cod ka qaadaysaa. Xataa dadka ugu warka badan leh waa Soomaalida. Haddaad iminka meel ka dhex hadasho WhatsApp, codkaaga la qaadaya WhatsApp, midad beris laysan baa loo dirayaa. Haddaad tiraahdo waxa weeyaan haddaan anagu bur wax ka hadlaysay, waxaa la dhahayaa kiiba codkiisii markiiba la diraya. Nacam, waxaan nahay hadday war noqoto dadka ugu warka badan leh, hadday xaasidnimo noqoto iyo isdabagal dadka ugu badan bayna koobka qaaday, hadday noqoto waxa weeye nolosha inaynu isku quuli weyna dadka ugu badan bayna nahay, waa hadday nolosha isku soo quulayna dee umumkeenu maanta nool dee caayar bay qaataan, heer baa la maray. In dadkii waxa weeyaan qaxoontiga soo kaxay, intaasoo kun qaxoonti soo qaxa, in caayar la siiyo
adigana maxay qof soomaaliya gaajoonayo beerku maanta wadnuhu ku dhegaya, naqaskaa ku dhegaya, kelyihii baa loo meedhayaa, noloshii baa ku adag, wax kastaa ku adag, dalkiina waxa weyn barwaaqaa fadhida, nimcaa fadhida lagu leeyay, nimcada dee iska fadhida maafay ka fadhidaa meel lasoo saaro oo teem la geliyo oo waqti la geliyo lagu dhaaqa soomaa soomaa dee ma garata. Hadday shirkadii noqotona iska garanaysa, shirkad walba dee markay shaqayso oo ay keento nin walba reerkooga ka shaqaynaya, waxaad arkaysaa qabiil dhan oo shirkadani ka shaqo gelayeen. Hadda waa shirkad dhan oo Soomaaliya ku taala, qabiil dhan baa u shaqo tagaya, mid baa wax yar furanaya qabiilkiisa u shaqo tagaya. Nacam, noloshu markay sidaa noqoto, dee qabiilku ma wada hayd, qabiilaadka qaar baan waxa weyn waxaan wada awoodi karayn shaqa, ma wada awoodi karaan. Marka maanta haddaynu waxa weyn noloshii la yarkacnay oo aynu aqliyaysanay oo aynu wahfaanay inaynu isugu faano oo aynu xiniyahaysa saarno oonu dhahno waxa weye ayaa soo baxaya, iyo dagaal iyo quri dabadii, dee adeer maxaa laga faa'iida, duur la galay iyo gaajo iyo waa la iscunay. Dagaalada u fiirsa dee markuu dagaaladii Soomaaliya dhaceen, markii la gaajooday dad baa miidkii cunay dee. Ma noloshii baa doonaysaa markaa, yaa iyo waxa weyn qamadigii Itoobiyadu haysteen, tiiba inta dalkiina ka qaxdeen baa dal kaloo jaarkiina waxa weyn qaxoonti ku wada noqonay dee. Nin aan hooyadii aabbihii qaxoonti ku soo noqon ma jira maanta Soomaaliya. Marka runta laga hadlay, aniga ilaah, waxaynu u baahanahay marka nimanka qurbaha jooga qaxoontiga ah, dadka qaxoontiga ka dhigana, inagu haddaynu qaxoontino oo islaadarka iyo joomsatarka dadka ayaynu gacanta hoos dhiganaa, markii gaadho bisha 15 ma hadalno, sodonka bisha markii gaadho lacagta inoo soo dhacda aynu umadda wareerinaa, waynu qaylinaa, waxaanu doonaynu ka hadalnaa, xaggeenu ummaddeenu wax u sheegi lahaynoo maanta haddala ilaa ummad lama helayaba dee, wallaahi inaan 20 qof oo keliya toos dhalinyar Soomaaliyeed dee si aanu u barteen qaabka gitikadaha loo dhiso, amba qaabka waxa weeyaan sawirka loo sameeyo, amba qaabka waxa weyaan dalkooda wax lagu soo kordhiyo, wallaahi ma jiraan. Ilaa odayaashii hore soo taariibay, ilaa kuwan iminka soo taariibay, ilaa annaka waqtigan aynu ku jirno ma jiraan. Dad saa u fikiraya ma jira, 20 qof lama soo helayo, laakiin waa la helayaa kumaan kun qof oo iday soo taariibaan qabyaalada qurbaha ku sameeyaan, kusoo bartaan waddankii qabyaalada la tagaa. Qof kastoo waxa weeyaan maanta qurbaha jooga siduu iminka qabyaalada u yaqaano oo uu reerkooga u kala gargaranayo oo oo sida faatixada waxtisay markuu waddanka jooga inaanu garanayn baa laga yaaba, inaanu garanayn baa laga yaaba markuu waddanka jooga qof. Maantana waka waxaan ahayd qaxoonti soo qaxay oo waddankiina dhib ku haya, yurubna dhib ku haya. Haddaynu runta isku sheegi weyna dee ay runta inoo sheegi weyse. Marka waxaynu u baahanahay warbaahashan naxliga leh qabyaaladu faa'iido ma leh, aynu iska dayno, aynu iska dayna, qabyaaladu waa cudur, qabyaaladu waa cadow. Intaas baa idin leeyahay, aadna waa idiin salaamayaa asxaabta qiimaha badan, maasha allah walaalilaad baa idiin salaamayaa. Inta barnaamijkii la qayb qaadatay aada baa umahadsantiin. Beryan lifki waa kala fogaanay oo waxa weeye waalu waxa weeye waqtigaa deena kala fogeeyey, maasha allah. Waxa weeye qofku markaa dee waxa weeyaan aada hawl qabanayso oo kale iska ka fogaanaysaa lifka, oo waxa weeyaan dee sidii hore ku noqon maysid. Marka insha allah ilaahay subxaanah watacaala waxaan ka rajaynaa waqti qiiqabin lahay la siiyo, intii dhibaataysan ilaahay subxaanah watacaala dhibaatada ka dulqaado, intii dhiban ilaahay subxaanah watacaala waxba dhiba ka dulqaado, intii waxa weeye walwal yar dahalayn ilaahay subxaanah watacaala u sahlo. ilaahayna waxaan ka barinaa subxaanah watacaala nabadu waa qaali, nabadu waa muhiim. ilaahay subxaanah watacaala nabad mar walba meel kastoo soomaaliya ka dhisa, ilaahay subxaanah meel kastoo soomaaliya ah, ilaahay subxaanah watacaala waxaan uga barinaa bash bash iyo barwaaqo. ilaahay waxba lama aha, in ilaahay subxaanah watacaala wax walba tayasira, alla subxaanah watacaala ha tayasiro. waxaan mar kasta ku dardaarmaya hadday waxa weeye naftiigu jirta iyo haddaynigu jirin, waxaan ku dardaarmaya war qabyaaladu waa qulun, war qabyaaladu waa qulun, xanuun weeyaan wax xanuun. markaad qof bahashii baa laba kala ah, qof aad xataa qofka markaad isfahmaysaan hadduu qabyaaladeeyo wax xanuun dee,
لكن قفكم مركز اسكو افاين حتى وهو بيادين دم اسكو افا ما بتزيدين به ان ميكانيكا قال كادو ما انتو نوح كسي اسكا دوها وح ويان دو وح بها يستعينون دين وح دا يساعدون عن شوري وح مركبا يسا ساري ساينا دو ودن كيسك سو دواتي مركبا واحد اسكو بوري قرام من اسا انو قف حين يحي اديقا حد دبيا كان عن شوري اسا ادو صومالي باتي داد ولا لو كولد ديقن باد عن شوري اسا اي مدي دنيت بل إميكا إنت ما أنت تشر ملكة شوكتو كلياتي لاي بيدي قداري حدي الصومالي تشوك لأم حسن ملي دقو حنتي مر هورين القبي لاي دي هاي ياي دالغي قبصان ايان داقا حانتي اللي قيان هاي ياي وحويان بدا هاي بنا عاكلو فورين ايان موضوع غير نسكة سمعي سمعين نعم بدري إلا مركن وحقوان انو ادركي سمعين دو بطولي نمان وحويان islaayro baaskolad wadato suufiyada qabtay tv ga soo dabtay nin kale waxaanu sheenay maandho jolo Soomaaliya meel ka mid ah dhagax la dhacay oo laha cudur buu qabay oo kale haduu cudur qabay de waxa weeyaan midna haduu qof uu cudur qabay dawladdu ma xagalayn inay xidho waxaanayso oo la tagay dhagax baa la dhacay nin Soomaali ah wallahi dhagax bagaasala warisa lagu maxaad qofku qaniinti bagaasuu dii markii la xalujeen iska fuji rag rag ka tagay baa waxa weyn markay isla maalin baan mid isla ino bartay suuqa qaniinay qof dadka caadiga dadka qaniinaa qof markaa qof inuu markaa qurto ku qabatay waxa weyn ku yar hayso kale meelaha suuqa qaniinayaad sidoo qof ku sii daay aan baa daba qaniinay naxan nolosha ya bartaa gaadhe islaamiy suufiyada baa iska qabsaday xataa ilaa rag bay noqdeen nolosha baa dhinaca ka urursoo waxaa noqotay qofkiiba waxa weynaa saxaafadon buu yaranayaa waxa aan qabtay qof waxay kaga dhigtay Soomaalida xibada xil jacayl qof walba in la amaano waxa aan qabtay dawada maamul wada madaxtooyo wada madaxweyne wada waxa weeyaan waxay noqonay عندنا كيف على الصوم وين لا وحكة مارك يا عمك صوم قبته السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أري يا بلال نلواي حالتك ور الله في عنا اللي مو هين وشو جاي يا واني والله يا رب أنت هذا الكهجة مارتي سفي عبود جيسني ما قرت هذا الآن القيمة بضم كهل ليسي لكن dibaatada jirta ayaa u sheegi saadi ayaa u sheegi sa afarta Soomaali waal waalan waxna ka qaadan maayaan waxna ka maqli maayaan waxa la yiraahdo shacab ilaahay waxa la yiraahdo isku soo jeedi ma garatay iyagaas ku mashquula ma garatay marka wallahi idiyo anigu wala yaab anigu waxna xasuusan sheekeyr ba kaaga sheekeynaya ma garatay sax jalmka ay ku dhacday ma garatay sheekadaas waxay ahayd ayaan qaxootiga soo galay ayaa trier waa taqaan trier magaalada trier trier waxa la yiraahaa ha trier baan waxa la yiraahaa aan iska dhiibi marka casharadii anaga soo baxayna ma garatay ayaa gabar baan naga soo horbaxay marka wax ku soo socday meeshan magaalada tukaanada maarta internet iyo xaggaas laga helaa iyo sigaar iyo hadar fidiyo cunto haday ibsiri sidiyo anoo maashi baan qabanay aniga iyo majoro maadeer aan nahay isla socono alo maashi marka tagnay ba gabar Soomaaliyada ayaa naga soo horbaxday ma garatay markay sidaan oo aragtay anaga af Soomaal ku hadlayna jabande ma garatay anaga oo ka kale wani naga fariisay waxa la yiraahdo ciyaarta naga keeray wuxuu jaalaanto dance waad qoladan ma garaysa raabka iyo waxa ciyaarta buu ahaa ila socod waxa dhacday waxa ka kale maashan ugu ceebay naga fariisay ban ku yiri ma garatay intii bay maqashay waa bay soo cartay allama soomaali baa tihidi alla ilaahay alxamdulillaah allah haddaan soomaali ku arkay jarmalka waa soo baabay waa dhibaato cid kastaba ila hadli mayso ma gartay ninkaas raaho la hadal yacni luqada kula hadlan garan waayay dadkii jarmalka iyo dadkii cadcad ma gartay waxaan ku hirmay dhib ma laha walaalayna keen waxa la yiraahaa marka dabcan way soo lugaysay liibiya khadkaas ay soo gashay markii dambe waxay timid talyaaniga kasoo baxday jarmalka soo gashay markay isdhiibtay waxa isdhiibtay magaalo fog
meelaha muushri iyo berliin iyo meelahaas iska dhiibsay ma garatay. Markii dambe waxaa la siiyey warqad transfer. Markii warqad transfer la siiyey ayaa waxaa lagu yidhi beritori 6 subaxnimo warqada aan ku siinay haddaa kaamkaa tegi weydid keeskaagu waa ka kac ma garatay. Waxa tiri aha markaa nin soomaali ayaa turjumay, markaa waxa tiri anugu ma aqaani waxa la yidhaha tareenka ma aqaani saanu fuulo ma aqaani saanu socdo. Markaasa ninka jarmalka ayaa wuxuu ku yidhi 1000 kilometer ba ayaa waxa la yidhaha soo lugeysay keliga, maamka 100 kilometer baana soconin. Walaal ma garatay gabadha 10 kilometer soo socotana kaamer qabar maayo ma garatay. Oo waxa la yidhaha afkii ma aqaani waxa ma aqaani. Markaa wuxuu saas ku soo dabarisay hada aanu isku dabar meesha jarmal baa la yidhaha gaari ku qaaday iyo waxa la yidhaha waxaasi ma jirso. Alaan gabadhii way dawaqday tareeraa tareer imsa jarmal mala soo lantay way soo baabaaday dee ayay noo timid iyadoo khalaas bisal. Gabadhii markay saan hor aragtay anaga af Soomaali ku hadlayna saan kuu sheegay waa way farxday adduunkii waxaabay istir khalaas alxamdulilah haddaa soomaali halay alxamdulilah alxamdulilah dhibaatada ay soo gaadhay waxaan ku rinaa inaad restitio inkeen alaabteedii baan u qaadnay ilmuhu kaamkan geeyay. Gabadhii maalintii saa lahayd ma garatay ayaa markay meelaha mala 6 bilood kasoo wareegeen ayaa facebooka ayay igu soo darsatay beryahaas unbaar gabadhiyo calaamaha la garanin waxaa la yidhaahaa madaxa la garanin adduuni caalam sheeta qofka hadla qofka caytama aflagaadadii ma garatay soomaali annakaa saa ku samayna soomaali annakaa baabiina. Wallaahi waa maanta igu yaabka badnayd ma garatay waa maanta igu yaabka badnayd. Yacni shalay toole markay soo gashay waxay diideysay qof af soomaali ku hadla luqadeeda ku hadla jinsigeeda ku hadla ayay dundoonaysay ma garatay. Maantana khalaas markay la raaxadaysay dhibtii iyo dhibaatadii ay kusoo aragtay Liibiya iyo Magafo iyo wadankii ay kasoo carartay iyo wadankaa ay kasoo cartay maamulka ay kasoo cartay hadduu yahay Puntland amba Somaliland amba Jubbaland amba Kismaayo meeshay doonto ha noqoto hadday wax u hayaan amba shaqa u hayaan amba nolol wanaagsan u hayaan amba waxaa la yidhaahaa ay u hayaan waxaa la yidhaahaa dee sida nolosha Yurub too kale ay usoo carartay dee may kasoo carteen ma garatay. Waxaa soo carsiiyey waa qabyaalad waa shaqa meel darag siyaasiyiin oo been u sheega shacabkii shaqa ma hayaan nolol fiican ma hayaan waxaa la yidhaahaa yacni qofkii wuxuu gaaray marxalad Soomaaliya inuu waxaa la yidhaahaa sanadkii amba waxaa la yidhaahaa $1,000 masruufkiisu sanadkoo dhan xaalada Soomaali xaggaasay maraysaa fuqur iyo yacni xaalada taala ma garatay dad badan waxaa inta wanaagsan Soomaali ee nolol wanaagsan ku nool way jiro yaryihiin inta ku nool Soomaaliyana waa dad dee amba waa qabiil hubaysan oo weyn amba waxa weeyaan allahuma salli ala nabi waxaa la yidhaahaa ya dad tuuga oo isfaarada dhigta ma garatay ya labadaasuba Soomaali ku nool. Inta kale shacabka 10 milyan ee Soomaali dhan marka la xisaabiyo waxay ku nool yihiin khadka waxa la laayka fuqurka hoosiisa ay yeelaan ma garatay. Marka waxa weeye Bilaalow Soomaali hadday maskax ay leedahay anu milyan jeer mawaadiicda Soomaali waan ka hadlay waxa la yidhaahaa nolosha ay haystaan ee wanaagsan ay ka faa'iidi karaan waan ka hadlay macdanka iyo dahabka iyo batroolka iyo webiyaasha iyo badda iyo dowladda haysata ma jirto ma fahamtay. Iminka carabta ma garanaysaa maanta inoo talinaysa waxaa la yidhaahaa 40 sano ka hor amba 30 sano ka hor anigu waa noolaa markay carabtu ahayd dowlad gaajo ah markay carabtu ahayd dowladu waxaa la yidhaahaa lagu sadaqaysan jiray marka Soomaalidu beriga albaxnimada gaadhay inay ciidankooda ay tababarto nimanka maanta carabta sheeganaya khaliijka Soomaali baa loo diri jiray siday ciidankooda tababarto. Ciidanka ugu badnaa markaanu Imaaraadka joogay 80-90-nadii Soomaali buu ahaa ma garatay. Xataa heer ay gaareen Soomaali deesay ay ula dhiseen wadankaas heer waxay gaareen intay yidhaahaan 2 mantaqadood oo waaweyn ayaan Soomaalida siinaa si ay u degaano baasaboor raacan siino berigaas ma garatay. Laakiin siyaad barra ka diiday ma garatay wuxuu yiri aniga shacabkaygu adeer baasaboorey haystaan waddan bay haystaan nimcad bay leeyihiin ragganiyu shaqay nugu yimaadeene baasaboor ma sii kartiin haddaa afaaraha ayaa soo gashina dagaal baa inaga dhexeeya ma garatay. Waxay ahayd taqriiban waxa la yidhaha 1979 ilaa 1980 bay ahayd yacni kheyrka iyo nimcaddana ku nooleen. Marka anigu yani tan ka hadlaya waa maxay Soomaali haddii doonayso inta isbedesho waxaa laga rabaa qabyaalada horta dhinaca iska dhisa iminka qarax baa ka dhacay Kismaayo
ما فهمتي إلهي وأنا حريص دتك دنتي isla markii waxa arkay dad badan oo leh xukuumada ka dambeysa dawladda ka dambeysa farmaajo ka dambeeya war farmaajo shalay buu yimi sanad iyo barbuu jooga gabigiisu waa 2 sano jooga ma garatay goorma ayuu sameystay ciidan argixista oo isqarxisa goorma uu sameystay waxa la yiraahaa dad waxa la yiraahaa waxa la yiraahaa heerka siyaasadeed gaara iyo maskaxnimada gaara inay maamulada waxa la yiraahaa isku qarxiyaan ay wax ku sameeyaan ma fahamtay marka markiiba qabiib baa loo bixiyey qaar baa arkaysa maanta mareexaan caaya mareexaan baa ka dambeeyey farmaajo marka laga yimaadana qabiilkiisa la caaya markaa soomaali dhibaatada haysata waxa weeyaan qofkii baa qaldamay imika matalan kasoo qaad wax basiita baa kuu sheegay imika muuse biixi waa soomaalida samaa okay waxaa la yidhaahaa waxa yani qabiilkiisa la caaya isaga ma loo jeedo yani qofkan waa qof qabiil matala yani waa qof kaligii matala isagu is matala isaga kursigana soo bareeray marka waxa weeyaan haddii dooniso dadka shacabka soomaaliland ee degan waa inay isaga laftiisa u taageerayaan xukunka ka ridaan qabiil iyo waxaas ninka ku jeegaaray qabiil waxba soo kordhinayo ninkan ku mucaarad qabiil waxba masoo kordhinayo waa aday arkay maanta xaaladdu xagee marayso haddaa la ismaqli lahaa oo waxaa la yidhaahaa la isdhegaysan lahaa oo waxaa la yidhaha muuse biix laftiisu usoo degi lahaa dadkii oran lahaa waxaa la yidhaahaa war adeerayaal dhulka waa loo soo dhintay qof haddaa doosa xataa waa inaga tanaasulaya soo aniga maaha ninka wadaniga dhabta ah ee wadanka jecel hadduu madaxweyne yahay waa ninka shacabkiisa usoo dega oo waxaa la yidhaha yiraaha waxaa rabtiin diyaar waano ay waxaa rabtiin ma iska tanaasulahaa imkadaasaan dhiibayaa gebigeedaba saa nabadoo ku imanaysaa ma garatay laakiin markuu ninkii suldada hayeyna uu diktatori noqdo shacabkiina uu noqdo qabyaalaysu noqdo nimankii markaa madaxweynihii wuxuu isku dhufanayaa shacabkii wuu isku dhufanayaa ma garatay waxaa ka abuurmaya inay meeshii dagaal ay soo gasho inay waxaa la yidhaha dadku aysnacaan dabcan social mediadana wuxuu noqday aafadii casarku noqday ma garatay waxaa la yidhaahaa yani 10 sano ka hor anu markaan facebookyada soo galay soomaali sahmi waa aqooni oo soomaalidu waa isjeclay soomaali waxaa isnacabsiiyey imika ay xaalad kasii dartay waa facebook whatsapp bahalkii ma garatay ayaanaha ina kusoo galnay lafteenu aan gabooyaa ka hadli jirnay intaanay dadkani aanay baran whatsappka dee waana ka suwara jeclayn waati markaan ray ururka gwl markiiba la iclaamay waa dadka kusoo yaaceen waanakii isla markiiba wax qabsanay waanakiiba markiiba horumar gaarnay markii whatsappku sii yara batay iyo waxaa la yidhaha facebooki waati ay ururku sii burburayba gebigiisuba waxaa keelay dad baa kasii faa'iday inay qabyaalad ka shidaan fulaan eeg kan eeg ma is oranayaan war niyo dhalinyartan waxbay qabanayaan waxbay soo kordhinayaan bilaal waa nin waxaa la yidhaha dadkiisa ujeedo xamdi waa gabadh waxaa la yidhaha udida anu waxaan maqlayay beri dhimaandhoweyn iyadoo xamdi ku socota markay ku socotay waxaa la yidhaha meeshii ma garatay qaar baa telefoon kasii daba diray xamda oo ciddeeda hadday gabooya tahay dhib ma laha hala dilo xamde markay inay timaado naagtan ile waxaa la yidhaha rag baa naloo diidi rag baa naloo sameeyey ayeeyo yaa ka takhalusa markay inay timaado marka ama facebookani waa aafo casriga ah inagu ah waxa weye facebook waxaa loo sameeyey inaad dadka horumar la gaarsiiyo waxaa layidhaha maanta waxaan daawadaa channel israel ayaan daawadaa oo bejajkooda ma garatay waxaa la yidhaahaa 4 sano ka hor carabta iyo muslimiinta iyo cid kastaba yahuudda way nacbeen maanta waxaa arkaysaa dad badan oo carab ah oo u dhashay oo waxaa yidhaha sacuud a noqdo wuxuu doonaa ha noqdo difaaca israel waxay sameeyeen dee dhinacii wanaagsanaabay soo gudbiyeen israel inta dowladu wanaagsan tahay inay shacab miskiini ay yihiin inay waxaa la yidhaahaa la dulmayo in waxaa la yidhaahaa dagaalada suuriya iyo ciraaq inay dadka dhaawaca cilaajiso inay wixii carabtu ay qabo weyday suuriya iyo ciraaq iyo baqdaad iyo adduunyada u qabo weyday inay yahuuddu maanta waxu qabanayso marka waxaan inay waxaa la yidhaahaa maanta facebookaas ayaa lagaga saxeexay qudusiisa la dhiibo caqli baa meesha laisku wada soomaali facebooka xagga ka faa'iidi lahayd inaa laisku yimaado laisku soo dhaweeyo oo walaalnimo lanagu noqdo wixii fiicnaa lasoo gudbiyo maanta adigu bilaali waxaa joogtaa jarmalka ma garatay waxaa la rabaa jarmalka noloshiisa sida horumar u gaaray taariikhdiisa dhibaatooyinkay soo mareen sida uga baxeen inaa ummadda usoo gudbisid oo waxaa la yidhaahaa ummaddii waxaa la yidhaha ay ka faa'iido horumarka waddanka aad joogtid ma garatay oo dadka soomaaliya u sheegtid laakiin lilasaf waxaa arkaysaa dhalinyar badan oo
qaxootiyaal soo maray, dhibaato badan soo maray oo magafo soo maray, wadan shaqo ka jiri kasoo cararay, calan beenbeena kasoo cararay. Marka Yurub la isku yimaadina Soomaali la wara sheegtay, gabooye la wara sheegtay, raggii shalay xagga lagu heshiiye maanta magacoodi la sitaa, ma is oranayaan waa niyahow. Anigoo landheeraha maanta xagga ku noolahay, dhul baan xaaraya, shaaraa baan masaxaya, islaam jarmala xaara ka meeraya. Waxaa xagga uga sheekeyn lahaa dhibaatadii jirta ee landheerihii uu khadka ku gubtay, ma garatay, ayuu xaggan ka sheekeynayaa. Waxaa la yidhaahaa dhibaato yaro maanta dhacda, madaxweynaha ilaa iyo qabiilkiisa lacaaya, madaxweynaha ilaa iyo qabiilkiisa lacaaya. Laga sheekeyn maayo horumarkii xukuumaddu samaysay, amba waxay soo kordhisay, lagu dhaliyay meel yani xataa yani mucaarad shariifi anigu maan arag Soomaali, saxafi sharaf leh anigu maan arag. Xaqiiqa marka u timaadi way ku yaryihiin, ma garatay. Hadduu saxafi yahay waxaa arkaysaa isagoo ka hadlaya qabiil, hadduu wadaad yahay waxaa ka arkaysaa isagoo baalkii ka hadlaya, waxaa la yidhahaa baalkii qabiil. Hadduu yahay nin siyaasi ama diblomaasi, hadda waxa loo diido sheekada waxu ka dhigaya qabiil. Hadduu qarax imaado waxaa laga dhigaa sheekada qabiil. Marka ama waxa weeyaan mujtamac maskaxdii isku qufulmatay qabiil. Haddii lacag u timaado waxaa lagu bedelayaa qabiil baa qaatay lacagti. Ha, waa adiga ogeeday berigii lacagta aad dirnay, berigii lacagta aad dirnay, Soomaali lacagta u dirnay. Waa tili yiri ha, cadnaan nin adeerkii ma dhibaan uu lacagta u dhiibin. Hadda anigu ma u dhiibin, adigaa shaahid ahaa. Bilaali adiga adaa ka tilinayay, ma garatay, adigaa lacagta lagu dhiibay. Adiga ayaa waxaa la yidhaahaa iyo niman kale, anigu waaba faraha ka qaaday. Markii dambe waxyaabaha lagu dooday waxay ahayd cadnaan maadaam guddoomiyuu yahay, nin inaadeerkii ayuu lacagta u dhiibay oo xisbka wadani, laan qabiilkiisa ayaa raacsan, waxaasay xisib wadani u dhiibeen. Eeg markiiba say doonaaba sheekadii qabiil bay urogeen. Marka waxa weeyaan camo ummad saa ku fekeraysa, anigu horta laba la yaaba aan kusoo gaabiye oo kuu dheereeyey, anigu laba la yaaba. Waxaan la yaabaa nin kasoo cararay dhibaato jirta oo madaxweynahan uu xaggana ku bartay markuu Yurub yimi, markuu xaggaa joogay madaxweynaha de waxba ma koogeen. Shacabkaasu iska ahaa, xoolahaasu iska ahaa, shaqala'aan baysi, qaad buu cunayay, ma garatay, gabadheer buu iska shukaansanayay. Xaaladu saas ay ahayd. Markuu qurbaha uu bartay Sinaayo iyo waxaa la yidhahaa Dini iyo uu bartay waxaa la yidhahaa farmaajo iyo xaggana ku bartay Yurub, markay yimaadeen ayay dhaha telefishinada iyo facebookyada markay arkeen ayay 300 iyo nicmada ka bartay telefishin jiste iyo si fulaan uga sheekeeyaan. Iyo waxaan la yaabay nin dhibaato haysata sida gabooyaha amba jareerweynaha amba waxaa la yidhahaa cadcadka, dadka iyagoo maanta daqad la saaray, barashar la saarayo, ma garatay, okay, oo haddaa u hadashid oo difaacdid adiga ku cunaya oo kaa jecel ninkii ya ma garatay, ma garatay, ma qofa wax soo qoraya, ma garatay. Marka waxaan kuu sheegayaa mashkuur ya Musalaax, tislam tislam. Marka waxa weeyaan Bilaalow, Soomaalidu wax weyn baa imika waxaa arkaysaa carabaha dad baa jooga, ma garatay, dadka jooga sharci bay ku nool yihiin, iqaamadii yar bay ku nool yihiin oo 20 kun ka bixiyaan sanad kasta, ma garatay. Waxaa la yidhaha caruurtoodii iskuulo 15 kun iyo 20 kun baa laga qaada. Subaxdii hadduu doono suu shaqo wanaagsan uga shaqeeyo 24 saacadood ka shaqeynaya, ma garatay. Marka isagoo yani dhibaato haysato ayaa arkaysaa isagoo xaflado sameynaya, xafladii Puntland, xafladii Somaliland, xafladii madaxweynihii noo yimi, xafladii ayay noo yimi. Haddii lacagta ay xafladaha ku sameynayaan oo keliya iskuulo lagu furi lahaa, caruurta yar waxaa la yidhaahaa agoontaha ahaa meel waxay ku bartaan loogu furi lahaa ayaa uga ajar badnaday. Maanta anigu Bilaalow haddaan anigu adigoo hadla Bilaalow waa mid si waayo xaflad baan u sameynayaa. Waxaa u soo kordhinaysaa lacagta xafladda ku sameynaya sida lagugu sameynayo baa siiyo 4 gabooye xeraaka, way fahamtay, ta ka hadlayo eeg boydka Soomaalidu si qalab dib bay u noqotaa, ma fahamtay. Marka nin aanan waxba yahay saan u faari karaa, imika anigu maanta farmaajo, ma garatay, de anigu diyaar ma yahay tafaana 4 saacadood. Rag baa arkaysa waxa uu fa arigu yani waxa arkay yani arrimaha arkaysa aan la yaabaysaa
برغي هره سي ار او ارغو باك سي فيعان بانو فيريا فيسبوكي دي مدخله ما كان دورتو ما غرتي برغي هره سي لاي ما كان دورتي سومااليلاند هبرت جعل ما كسيحان لاين هبيه كستا حدا سومااليلاند وخ كسو قورتيد ان هبرت جعل با كوسو جوابي ما فهمت ايما كان موسى بي حبا قبطي حدا موسى حدا سو قادد با سومااليلاند دي موسى بيخي ما غرتي وخ اركسا هبر اول با كوسو جوابيس ييغا مواطن كيا وخا كوريسي رياله ريال برغو هيسي سمرو با كو جوابي اسغه با ماشي وطن اتوركا ما فهمتي ماركا ايوكا فرماتو مريحان توبسنا فيسبوكا كو جيري ما غرتي توبسنو اي فيسبوكا كو جيري مريحان وحدليا او بوق ما نارك جيري ما غرتي مريحان اولا سومالي و فيفا ما نقل جيري maanta marku farmaajo noqday waxa la yiraahdaa madaxweyne luuqida kasoo baxay magaratay ninka bees kasta maanta aradi farmaajo ku qoran wax askale waxa la yiraahdaa maraxaan baas kale amba gabar maraxaan baas kale amba nin oo abtu yahay amba nin waxa la yiraahdaa gabar uu ka qabo umba waxa la yiraahdaa meeshii fadhiya way baad markaa amo Soomaalida wallahi amo hadaa saa u fiirisid maskaxdooda la yaabaysa magaratay wulgood nasaasay haayeen wulgood ba Soomaali waxay xurooti xurnimo qaadatay markii gumeysiga iska tuurtay oo kaliya waliba 10 sano ay yahayeen dad Soomaalnimada jecel ahnimada jecel markii uu ninka dhintay sharmaake loo oran jiray ay sheekadii qabyaalad diblomatay ay awood diblomatay awood sheeks diblomatay siyaad barnaad dawaaki u xir dadka walwaalad waxa la yiraahaa gaar culus baa lagu qaban karaa waana xaqiiqda Soomaali dimuqraati ma lagu qaban karo wax la yiraahdo dimuqraati Soomaali waa ina xasuuqda waa ina ku tujugsada sida Cabdi Eele Cabdi Eele ilaa hadayo yaa yaqaanay DDC DDC yaa yaqaanay magacay lahayd yaa yaqaanay cidna ma yaqooni ma garatay ninkaas markuu gacan iyo ul ku qabtay uu qoorta dadka ka jirjiray ayaa DDC soo baxday jaamacada yeelatay Itoobiyadii xaqiiqda ku soo yareeyay mujtamaaci soo dhaxgashay waxa la yiraahdaa heesii waxa la yiraahdaa khatarta hayee tan madax la bartay dhaqankoodii la bartay yaa yaqaanay Cabdi Eele ka hor DDC xaqiiq ku taalay meeshii ku taalay marka Soomaali waxa wax qaban kara waa nin diktatoriya qaban kara anuma waxa ka jecelahay Muuse Biixinta Soomaaliland ku horreeyay waxa la qaadinta farmaajo ku yiraahdo walaalar meeshii ka ana raggan cagta marnay maashari nin military baa u baahantay Soomaali qaraxan maanta arkaysid iyo waxaan arkaysid Soomaali lana ma baqdo yani qof hadaa wanaag wala hadashid wanaag ma jecla ma xishooto adigu u fiiri ninka maarta ninka midida qaata ninka feer 24 saacadood dagaalama ay ku ninkaas waa fariid ninkaas waa fariid weeyaan wanikaasi dadan ma wanikaasi waa fariid waan in wax iska cilinaya ninka af walaal ugu leeyimaaday yiraahaa walaalna wallahi maalo waxa ku qoslay oday Shariif odayga Shariif loo jeer magaraa saaya kan ka horeeyay madaxweynaha ka horeeyay farmaajo maaha kii ka sii horeeyay farmaajo ka sii horeeyay ayaa maalo ma Xasan Sheekh Cabdi Sheekh Sheikh Shariif Sheikh Shariif ayaa maalmo soo galay ciido makaasa wuxuu lahaa walaalayaal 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 makaasa waxa arkay mid garac oo Soomaaliyo wuxuu ku soo qoray kubad barreedii wasa walaalayaal wada walaalayaal barbi waxa haysa warniyo wallahi wallahi bilaaru wallahi maanta qosolka qoslay ilaahay waa qoslay de baaq soo daawari baa waxa ka soo walaalayaal walaalahay Soomaaliland walaalahay Soomaali waa walaalahay hadal saas khutbad wanaagsan buu ka hadlay oo faa'iido leh ka caaya ka aflagaadiya ka marka waxa way waa dhibaato ma garatay imka inaku jarmal baa joognaa jarmalku uu burburay waxa la yiraahaa waa ogtahay laba dowladood buu noqday gumeysi buu ku jiray lacagti waa lagu takooray inuu ciid sameeyso waa lagu takooray maantana iyada Yurub oo dhan u talisa waxa keenay lacagta Yurubeega lacagta Yurubeega sameeyay baad Yurub oo dhan lacagta iyaga sameeyay hal milyan oo qaxooti bay qaabishay
أي وهل أو لقبحي ما قرتي وحاكيني ضد اسكو حرم باكرة معارض ولا هذا هاي حزب ما عرفت حزب معارض قبيل كشكانية إلا صوماليا والله هو تاسع إمك إنك جد من الوذي وانا هاي ما قرتي أفريقيا كان سكن هاي شرملكا ما قرتي تنين شرملا ما أنت أود ما والله هاي تقع عايو هدوك عاينا ودعويني ساد دولة ذكاء قبل ساد السود باكرة الاحترامي ولا قدرني حزب ما أنت ها حزب هذيك الشخصية هان أك حزب كوكا هذيك أنا قضية أك برقي دويدة وحالي رمالك قحوتو كسو جبان حزبية بضنبا معارضها ويري وحالي را ضد سياسيين بضنبا لها وشعبك هبرتني ووالدتها واحد دونيسا قحوتيتي ونوكي قال قبصنا يا مسلمين بضنبا صو صعودة شرم الوحى حتى سانتو حقاربا وحي وقليين حجاب كبير وقليين ما قرتي إيه وصاصنا حزبية يقو خطوات دان أي سميسي هبرتو إن الدباتو أيو كينيسو ما أوران حزبية دي وحالي راها أيامي هقو ريسي ما أوران وحالي راها نكو حكم سلاها هبرتن وحي سميسيو كسور تشيدنا ويكوت هيقارين مركا حزب كي وطنكي وحي ترتمر وقرنية دلتا إمكا حزبية صومالي ما تغاني إمكا وحان ركا حماروكا لي حزب اللي راها ودي تشير وحالي راها نكا اللي راها مقعي مقعي سويلوي مش علي بانو هذا الذي سحته ما هذا اللي قانو وقالوا نك السوق عستنن واحد لا ما قرتي والله هذا ما يقاندي وح أركسا وقتي وح كرت وقتي أي دولدو على تجارو حتى قبضتها وياه هذا كورت بعدد واحد عك ربربر وح إيمان كرب نبعته بضم إيمان كرتا وأنا مرمر حزبك وكت تجارة دولدة وح عك قبضتي هذا وتوه مدك بعدي على وح ساعته دولدة بركة لكن ما كنت ده وين أي تاء ومدي كل ديسا وحنا قرر ما حسب كمعارضك الصومالية إن وحال يراها دولة مركو قرر يوحي كتير قارو كبعدين وحال يراها هذا ولا حسابته الصومالية ده الصومالية ده حتى وحك برويان أرتو وحال يروح لبرتو وبلايو ده كان وحي برتان عاون ما وحال يراها عربته وحبيك قاتان يوروبته وحبيك قاتان والدولة دي ده بقاشها marka ayuu qarax dhaco in dhibaato dhacdo in wixii baa la waayay lacagti baa la waayay sax wadankiina lacag ma taalo dadkii cashuur caadi laga ma qaado marka dawladduna umay baran cashuurta Soomaaliyeed laga qaado taas aan ugu khair badan ummadu dayay dawladdu taas horumar ku gaadhaan tii lama ogola waxa la rabaa marka dhibaato dhacdo tubriga loo tagay wala soo dowrsanaya carabta la tagay loo soo dowrsanaya مرايكم بلد تيجي ولا دور سنة نعم ورواد دل كو جيبه وحوي إلى هاي سبحان الله ورا تا كاتشرة واحد شرتا إما كم مرايكم كا دت كو جوتا شرتا العقل هاي استوى صومالي ما قرتي منو قاعد سويد الهدات كتير دت كتو كان ده له وحال إلى تجارة ده هو صومالي ما قرتي كين يلا أركي سيد ما أنت اللي هاي صومالي بس صوب عشان تسويريسا واحد بس دقالها لو قلت سواها ويا ودتك دقالها هيست سومالي كيني كنول ما قرتي سومالي ودباتي دي سهيستا نقول كيسي أيانو دولي نتو لسو استغانا ربين سومالي نينك سومالي جاي تاجر كو حكا شقايا بريتو لما كاسوان غضو مرقا ديارتك سودقو أفر صعب كأيتو ميا والله هاياي هالقمي هيويناي هاياي وانكي علصاي هاياي صعب يروتمو ayuu qabiilkiisu lacag ta siinaya waliba haduu lacag siinayo waxa ay isku tarto ama business ay sameeystaan si uu wadankii dhaqaale u soo galo ma ogola wuxuu rabaa inuu siiyo inay hubsiibsadaan in wixii qaraxa ku caawinay ay hubsiibsadaan dawladdu maanta caashuur bay u baahantay imka jarmalka waa naga joogna wali aragtay iskuulka markaa loo dhigay markaa soo xiray caashuurteedii baa cuntay macallinku af waxa uu ku warnay caashuurteedii dawladdu waxa ma nisiisa caashuurteeda anigu aan ku shaqeeyo aya lagu siiya marka waxa weeyaan in ay wax baratid iyo in ay shaqaysid baa la rabaa nin noo fadhiya anigu marbi macalinka afku waxa ku warnaya maanta ninka jarmalku isagu laftiisu inuu khiyaamayo wadankiisa ma ogola waxa soo horumar ku gaaray nin kasta oo jarmala inuu ka soo qayb qaato qaybtiisa caashuurta lagu lahaa ay dawladdu ku xukuntay diyaar buu yahay waayo caashuurtan iyaga waxa hata barnaamijyo badan kaaga shaqeynaya waxa ku leh caashuurta iskuulaha lagu dhisayaa waxa jid baa lagu sameynayaa waxaa la yiraahaa dhakhtarka cilaajkaagii britola marka weynaatid rinti noqotid imika anigu amazonba ka shaqayn jiray marka eegtid qaybta caashuurta laga jaro ma garatay lacag badan bay ahayd too much money ma garatay waxaa laga jaray
caashuurta ciidanka ma garatay? ciidanka militariga caashuurtiisa laga jiriyey, waxay laga jiriyey caashuurta waxaa la yiraahdaa dhaktarka iyo caafimaadka, ma garatay? waxay laga jiriyey caashuurta Britola, haddaad shaqada aan ka tago amba shaqadii laga eriyo, caashuurteeda ayaa Britola desaan u noolaado oo dad badan ayaa jirada shaqala. marka Jarmalku ma doonayo dadku intay fuqur iyo shaarac iyo seexdaan iyo jid ay seexdaan, ma doonayo inuu nin Jarmala oo khubus uu yidhaahaa shaaraca waxyaabaha kala dagaalamaan ay la dagaalamaan. marka waxaa ku qasban tahay caashuurta intaa bixisid waxaa la yidhaahaa jidka, waxaa la yidhaha caashuurta marka weynaatid oo da-aa gaadhid, aga xagga kasii fikirayaan, markaa da-aa noqotid 76 jir markaa noqotid, waana lacagtaadii aad qaadataa aad qaadin jirtay shaqadii ugu horreysaa ka bilowday Jarmalka. haddaa 1200 ku bilowday, 1200 baa kuusoo degaya, haddaa 5,000 ku bilowday, 5,000 baa kuusoo degaya, ma garatay? yacni 76-ka waad aragtay markay odayaashoodu ay gaaraan 70 jir, waxaa arkaysaa isagoo Malta qabanaya, Turkiya qabanaya, qabanaya carabaha qabanaya, lacag baa soo dhacaysa gurigiisi, kiridiisi waa laga bixinaya. waxaa keenay waa qof waxaa la yidhaahaa isagaa baxsaday, ma garatay? aniga waa laga qaadi jiray, waxa yidhi police hospital ha army, booliskaanu maan arag, laakiin aniga waxaa laga qaadi jiray caashuurta ciidanka iyo caashuurta dhakhtarka caafimaadka, caashuurta waxaa la yidhaahaa markaa weynaatid da noqotid, iyo waxaa la yidhaahaa caashuurta waxaa caashuuro kale oo aanan garanin waxay ahaayeen. marka waa shacab, marka lacagtaadi xaggeed ma jirin qaybta lacagtaadi ma carabta ka tahay? mayaan waxa ka hadlaya Jarmalka, ka hadlaya war Jarmalka, waxa ugu liita caashuuro waxaas ma jirto carabta maan caashuur lagaa qaadi jirin, ma ka shaqeyn jirin maynayn waxaas caashuur ma yaqaanaane, haddii beri ku sanifaa oo ku yiriyaan oo adiga lacagtaad bay kaa qaadanayaan, korna waxa sanifli waxa sanifli adigoo siirisuula bay kusoo jarxiirayaan soomaali kaa tuuraya mar carabta ma naxdo, waa kilaab weyaan way way wallahi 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 ma garatay, wallahi ma naxaan carabta, wallahi ma naxaan. marka tan ka hadlaya waxa weyaan ummaddu iyada ayaa awoodi karta inta isbeddel ay keento. maanta qaraxan basis imika qaraxan imika soomaaliyeed maartay qarax ma ka jiro alxamdulilah, waa inta ku wanaagsannahay Puntland qarax saama uga dhacda iyadana, markaasi beri dhaweyd maca inuu caruur yar baa soo kacday oo Daacish iyo waxaa lagu sheegay, laakiin waxaa keenaya Soomaaliland maanta anigoo nin ajnabi, markaas anigu Cadnaan baan ahay, airborka waxaan kasoo degay Hargeysa, burcaan qabtay burcoo nin kastaba wuxuu oranayaa waa ninkani waayo ninkan cusubi waa lagu baaraya shacabka ayaa CID a tukaaga tegaysa waxa sorta xabad sigaar soo iibso amba casiir soo iibso, wuxuu kula sheekeynaya war niyo nin baa u eeg tahay ya ilaahyo qabiilkaaga la gaaro iyo familiga kasoo jeesid ninkaas kaa qaleen maayo xataa waxba kusii ilaa marka la gaaro meesha degan tahay iyo cidda la joogto. ilaahyo qabiilkaaga iyo aabaha ma la yaqaana iyo familigaaga ma la yaqaana ninkan, ma garatay? marka yani waxyaabaha amniga u samaysay waa waxyaabaha hadduu ninka Soomaaliland jooga uu ka shakiyo qof isagaa booliska wacaya. waad aragtay beri dhaweyd gabadh iyo dad lagu qabtay alayni waa argagixiso oo waxbay qarxin lahayen shacabkaa sheegay, dowlad may sheegin, dowladna basaas may samayno, may daba socon, xamar iyo kiswaaye iyo adduunka ay arkaysid shacabkii baa la daacad ahayn. hadduu nin kastaba sheegi lahaa uu dowladda u shaqayn lahaa oran lahaa waryo ou nin baan ka shakiyey xaggaa maraya, balkahaya hubsada. maanta waxaan u maleeyaa Soomaaliya iyo iyo kismaaliya waxaas oo dhan qaraxmo ka dhaceen. hadduu ninka sabo walaalkii hadduu ka shakiyo uu dowladda u sheego arrinaha waniyo ninkaan waa ka shakisanahay ya ilaa ninka waa saas weyaan imika anigu haddaa waalanahay anigu beri facebook aan ka cay jiray Soomaaliland habeen iyo maalin magarasa 2000 waxaa lahay 2010-kii maalin kasta ku kulay 3 sano ku kulay jiray Soomaaliland subax kastaba Soomaaliland haguud Soomaaliland saar 60 daahya tewaayaashii salaadintii bay taqabtay booliska yiraa war ninkaa waa almaartin ha ninkaa waa anaka weeyaan hadduu airborka kasoo galaana loo xiro. ma garatay? marka waxaa taa ka hadlaya waa maxay shacabku haddaanu ummadda aanu dowladda la shaqayn, dowladdu waxay doontaa ahaato siska bay doontaa wadato nabaddaada adigu haddaana ilaashan aa ku kaftantid cid naftaada
badbaadin sa ma jirto maanta hada ka aamusid britolaad u qarax ku imanaya maanta hada ka aamusid dhibaatada maanta meel dadka masaakiinta xamar faaysata inaka la wada soo gaarisa ha waan oo ku dheereeyo salaamina waro salaamina tabe naga tagdeeyo ku salaamina waxa ku leenahay tahay ka badan madaxad noo saaran tahay madaxad een kolle kolle waxa weeyaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala khayr haydasi waxaanu ka hadlaynaa marka dagaal faa'iido ma leh aynu nolosha isku guurno haddaynu soomaali nahay aynu islaashano aynu mid keliyata noqono aynu guulaysano aynu noqono dad waxa weeye ilaahay subxaanahu wa ta'ala bartu wi marde mara bartu ilaahayna idin mara aynu marno markaad baydi salaamaya waa iska xili dambaaniga waxay tahay waxa weeyaan waa 12 habeenimoay tahay maanta waxaa malihina waa iska sabti waxay noo tahay iska jimcaayay bridge saabeen dambe waa iska axad waa iska waxa weeyaan 2 iska caadigaa marka walaalayaal aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan maasha allah nin waxaa ka arkayaa dhammaantiin salaamaya arrin baan wadaaya bilaaro maasha allah waxa weeyaan maasha allah marka waa inoo iyo insha allah habeenka axadda maasha allah boqoradda waxaa arkayaa maasha allah xildiid aada baa ku salaamaya xildiid maasha allah waxay tahay 12 walaal aada baa ku salaamaya allah ku sharfo insha allah waa inoo iyo waxa weeyaan habeen dambe xataa inaan soo galaa laga yaabaa habeen dambe insha allah qofka ugu horeeya walaalkaaga dhigaya insha allah kusoo qabanaya markuu waxay tahay 12 habeenimay tahay mawta annaka 12 inoo tahay waa iska xili dambe marka dadkuna waa waxa weeyaan waa jaarkuna way yar seexdeen marka aada baan walaal ku sameyna Hello, salaam alaykum. Bilaalow. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Sheekh Khaldiid walaa soo dhow. Wandhowey, waan fiican walaa isma fiicni. Waan fiican sayd tahay. Alxamdulillah walaal maasha allah. Warniyow, horta kulley dee barnaamijka aad ka hadlayseen inkastoo badankiisu wada dhaafay waana waxba kala haysan. Haddana niyow waxaan yara qabay niyow fikr baan islahaa maaragta aad ku soo yaray biirsataan maaragta qoladiina QYL mifan sax marka warniyow fikirkaasina kulley wax kale ma aha kulley maanta waxaan filayaa annaga dee cid naga qoreysa ama cid aan filanahay dee maanta waad baaqiina waad gaadhsiin kartaan haddaan nooy dhalinyaradii niyow ma jirto mifan markaani waxaan garan laayahay dadkeenii gabooye waxaan niyow maaragtay marka uu mido hadlaba mid inagii ugu jawaabayo xanta sax waxa weeyaan waa xidiid maasha allah soo dhowow su-aal buu na weydiiyey wuxuu ku leeyahay xidiid waxaan garan waayey oo rabaa inaan ka hadlo oo rabaa inaan ogaado markuu mid gabooyii hadlay muxuu kan kale gabooyii uga daba hadlaya haddaan su-aasha ka jawaabo bilaadankan imika in yarkood waxaanu ka hadlaynay soomaalida maxaa istaba dhigay taa soomaalida haysto ma inagana ina haystaan umalaynaya intaasaan kaga baxayaa haddaad xindiidoo maqlaysa ole may maqlaysaa kuma maqlayaanigu
الو، وعليكم مغلي مادي مغلين حتى مغلي يا ولد. ورني واحد دوني ان سيدا ان هريبه كوغو شيغاي ددكينن ان اما هلكنا جوغان اما قرباها جوغان اما قرباها جوغان ان نيو مركو قف حدلو ددكينا اما حكومه او حدلو اما معارض او حدلو waxaan doonayaa barnaamijka bilaalow maadaama dalka khadka iyo waxa ay gaga badan tahay inaad niyo dadkeena aad niyo u nasto xiso aad tiraado maaragtay war demaya chinese balaysata jiweel bay ku dhex jirtaa umadaas oo laba ku daawanaysa haday ka faa'iideyso waxaad imi kala su'aalaysa waxa way dukaankaagi waxaad igala su'aalaysa xaafadii daami waan ku garanayaa madaxdii baad tahay waxaa tahay lambar waxa weeye difaaci dhammaaya shugayaasha aada baan kuu soo dhaweynayaa nin qiimo badan baa tahay marka jaaniskaaga sii daayada dadka u sheego waxa weeyaan adigu fikirkaaga xidiido maasha allah nin waaye araga tahay balu sheeg adigu adaad u sheegsadan usheeg iskuubaan aada baad u mahadsan tahay koley barnaamijka waxaan kaga yaraa faa'iideysan lahaa waqtiyada yara kooban maadaama welibaan ku yara dhaariyey oan kugu dhaxa ka yara bixin maadaama caawa aanu barnaamijkan ka yara habsaamay in badanna waan kugu doonayay barnaamijka g y l inaan kasoo yaro muuqdo marka waxaan leeyay niyow dadkeenan gabooye ee beesha kasoo jeeda ama qurbaha joogaan ama dalkaha joogaane markuu nin mas-uuli hadlo ama nin dhallinyari markuu hadlo kolle fikirkiisa markauu ka hadlo dee dadkan kale isaaq waad aragteenoo ama xukuumad ama muxaafid ahaada ama mucaarad ahaadee markauu mido hadlo nin reerkiisa ayoo u jawaaba horta ma jiro xaqiiqda siday aniga ay la tahay meefan laakiin dadkeena waxaad moodaa haddii uu mido hadlo hadduu boqor hadlo ama haddii uu suldaan hadlo waxaad moodaa yacnihii de in maaragtay dadkii isaga la dhashay ama dadkii uu ka dhashay inay u jawaabaan oo maaragtay weliba si bilcagsiya oo aada moodo yacni inaanay isku ixtiraamin inay iskugu jawaabayaan marka waxaan leeyahay kolley arrinkan waa laga fiican yahay inta mas-uuliyiin ama maaragtay dowladda somaliland xil ka haysa ama in mucaaradka ku jirto oo maaragtay mucaaradka xilal ka haysa waxaan leeyahay niyo hala isku tanaasulo oo maaragtay midu markuu fikirkiisa soo dhiibto halagu fikirkiisa ninka ha lagu ixtiraamo oo maaragtay yaan loo jawaabin waxa weeyaan dee hebel hebel ma aha maalin dhatole waad ogeyd wasiir ku-xigeenkii qorsheynta qaranka arrinkiisi in la yara qaadaa dhigay in la yara qaadaa dhigay waxaan koodhi in maaragtay lagu kala qaybsamay oo maaragtay midba midka kale aad moodaysa inuu jawaabay xataa wasiirku dee isagu wasiir ku-xigeenku inkastoo si fiican yeelay oo dee isagu aanu dee isagu mar keliya atoonbuu media kasoo muuqdo markii media kasoo muuqdayna waxay ahayd markii uu isagiyo wasiirkii sacad cali shire markii ay soo ag fadhiisteen inta kale isagoo wax laga sheegayo ayaanu cidna u jawaabin marka waxa weyaan horta bilaadanku way kala fikir iyo ray duwan yihiin anagii adigoo bilaala iyo anigoo xildiida isku ray manihin adna waxaa laga yaabaa inaad raygaagu dee meel kale aad wax ka argisid adna waxaa laga yaabaa in aragtaanigana waxaa laga yaabaa in aragteeda aan meel kale wax kaga arkay marka waxaan leeyay warniyo dadkeenan salaadiinta iyo aqoonyahanadan dhallinyarada ee jaamacadaha dalka kasoo baxay waxaan leeyay niyo aqoontu hainlid garayso aqoontu hainlid garayso oo aqoontu hayna hogaamiso oo maanta dadka wax la qaybsada oo maanta niyow dadka cibaadana dadkii waad kaga hadheen oo maaragtay dee anigu ma odhan karayo dee adugu waxba yaanan horta hadalka kusii tumane waxa weeyaan dadka cibaadana meelna kalama inaan jaan qaadin dadaal aqooneedna dhinacna kalama inaan jaan qaadin waxaad moodaa dadki nolosha kaliitaan hadday tahay cibaadadii ilaahay iyo hadday tahay magaraansa dadaalkii magaraansa adduunyo midba waxaad moodaa in maanta adduunyadii lagu kala tegay marka waxa weeyaan dadkeen maanta waxaad moodaa in iyagii saas kugu soo qalloocsameen marka waxaan leeyay niyow dhallinyaradana waxaan leeyay war niyow aqoontu hainaga muuqato oo maanta ma aha inaad aqoon ku hesho ninkaa tetel sareeya oo maaragtay xukuumadda u shaqeeya ama maaragtay mucaarada
dhaleecee maaha inaad sheed maxamed yuusuf aad ba saa ku salaamay ku soco aad sumcad ku helisid marka inaad walaalkaaga xukuumadda u shaqeynayna aad mar walba ixtiraam iyo magaraansa respect fara badan aad u hayso ka muxaafidka ku jir ka mucaaridka ku jirana inaad sidaasi leeg inaad muxtaram aad u ahaato ka kaayar maaragtay aad baad u mahadsan tahay hadiido noo soo khulaase adan kuu soo galay saaxiib marka qaybta salaadiintana waxaan leeyahay odayaasha maandhitale waxaan arkay suldaan suldaan u jawaabaya warniyo wallaahi dee waxa weligii kamaan soo muuqan social mawduuca insha allah habeen kale inu ka hadlaynaa oo soo diyaarinaynaa marka caawa dhinaca soomaalida inu ka hadlaynay gudoomiye magarata war soomaalida aad iyo aad baan kuu fahmay bilaalow wallahi barnaamijkaad ka hadlaysid maan ogeyn xataa maan eegin lifekii markiiba oon ku dhuftay marka waxaan sidhuun kaga faa'iidayso caawa ugumaan talagelima barnaamijka aad waddo inaan kaala qayb galo lakin waxaan kaala qayb galay waxaan doonayay inaan kaala qayb qaato niyow da soomaalida kale aniga waxba igama gelin dadkiinan maanta u damqanaya maanta niyow somaliland maanta waxay marasaa somaliland maanta waxay marasaa halkii u sareysay bay maanta marasaa qabyaalad niyow nin walbaaba ninkiisa ayuu daydaynayaa inagana waxaad moodaa inaanu kala carcararno oo nin walbaaba ninkiisii la dhashay inuu halkaa qoriga dabada ka gelinayo marka waxa weyaan salaadiintana waxaan leeyahay ha la isku tanaasulo oo maaragtay nin walbaaba markuu fikirkiisa saliimka ah uu soo bandhigo ha laga aamuso xataa ifan haddaad maaragtay aad karaahsato de anfalow iska saar maxaa kugu dhacay qofka gebigiisaba iska saar maxaa fared iskaa leeyahayba waxa weeyaan laakiin ku ixtiraam oo ku maaragtay hambalye inaad mar walba ka aamusto waxaan kuhi fikirkiisa haddaanad waxaan kuhi ray wanaagsan aad ku darsanin marka adigana waxaan kuleeyahay adiga iyo orkina g y l noolaada runtii adiga iyo xamdi iyo gudoomiyaha cadnaan aad iyo aad baan idin salaamaya anugu waxaan isku dayay dhowr jeer inaan sameeyo ur ama inaan sameeyo dhalinyar jiilkaygii ahaa oo maaragtay sidiida call academy oo kale aadam waxaan jeedaa aadam academy liibaan iyo barkhad iyo dee ururkoogii urur ka dambeeyey oo reerkeena oo maanta hana qaaday oo dee maanta aanas odhan karano dadkoogii buu maqan yahay maanta ma jiro ururkiin baa jira ururkii nin kastoo aad moodo inuu yaro gaabiyey haddana mandhowitmansidhi samee dee maxaan sameeyaa waa la kala qaybqaybsan yahay waa madhibaan waa muuse waa maxay waa maxay innagii baan kala noqonay dad leefala sare ku kala noolnool marka weyaan ha waxaad markaa idinku isku daydaan maadaama g y l tiin inaad niyow aad samaysaan ur dhalinyarada mideeya oo maaragtay idinka qayb inaga noqda oo maaragtay aad isku xidhnaataan haddaad qurbaha joogtaan anigu dalkii baan joognahay inaad waxaan ku ihi mar walba silsilad noqotaan oo maaragtay dhalinyar dadkiina lidhgareeye aan soo saarno aan isku dayno insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddaan ku dhibayna raallahu inkastoan ku dhaariyay xidiid aad buu mahadsan yahay ilaahay subxaana wa tacala khayr wayna bisad waxaad ugu salaamu calaykum alaykum salaam bilaal qarinaysaa caawa ina bisad inaad iri waras ee tahay niqatalaad waxaa iska dhigaysaa in culowaad iska dhigaysaayo yaa ku bare hortaaf culowaa waad samaysaa sooma ya haa yaa ku bare horta de adugu ile nin gawoyona ma jiida ina bisadow ya liqaan liqaan bay barka liqaan ilqaana ilqaan culoweed ya ya so kuma dharidi ya liqaanka bilqaanta waa la shami jiray moogta aye de markaa saaxiib anigu miqatalayaasha shamaya ma yihiye iga waran imika xagee joogtaa ma ingiriiskii london baa jooga ee blora saaxiib beryaha laguma arag xaggaad ka dhacda adiga aniga beryaha waan isheer qariyo waxaan shiruunta waa kane qoladiina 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 aan gartay
waladiina awalkay wada ka haystaan iyo xukuumadiina waxay soo dhaafayday ciise muuse saad muuse arhamdarab anaga mid aamusano la ilaahdo deeridii nebigaba aan ogeyn baa nagaga jiray oo saad cali sano la ilaaho kowdi deeridii nebigaba ma oga kas ya kii horaa lagu dulcunay tabaa lagu dulcunay odigaar sayade wallaahi waan arkayay balaayo tabaa afartan milyan haysta aba kii horey ku jiray gawdi sax isagu waa lix waa toddobaatan jir aan si farqaysan wey wallaahi billah dee dadku un baynu kaga dhegtan waxa weeyaan ciise muuse sacad muuse ciise muuse sacad muuse dowladdi bay ga haysay anagara waan anagu ma haysanana kaasi koryaan ugu jira iyo mid in abakar la yidhaahdo isna xamar oo kolna kulmiyi ereeriyado marna ay siday doonaan ku sameeyaan oo marna ay xabsiga u kacabaan oo r r u ay ku weeraraan iminkana wasiirka ay ka dhigeen wadooyinkii iyo wax noocaas arintan ceel afweyn maxaa ka leedahay caawa ani ceel afweyn arintaas waa arin fool xun arin lagu farxo maaha sabada ardaa ee walaalaha ee habar lamaan arrinkooda weyn ugu soo noqnoqday niyow ilaahay ka baqa oo dhaartii aad dhaarateen ee kitaabkaadu marteen ee habdoorkii iyo maxaanku idhaahdaaye wadaadadii iyo nin garboodkii reer somalilan isugu kii yimi ee kitaabka gacanta laydin saaray kitaabkii saddex jeer baa jabiseen imika marka ilaahay ka baqa ilaahay u noqda ayaan leeyahay colaadda joojiya dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho ilaahay usoo noqdo joojiya baan leeyahay colaadda biidka walaalkeena qubanaya joojiya ayaan leeyahay maasha allah maxaa qolyaa jiwayna leedahay jiwayna waxaan leeyahay xashamina dalku dalkiinii weeye ummadiini iyo dalkiinii baa ku dhex jirtaan dhalinyaradu haysabahaye derayadii baa shaar ku noqday idinkii baa shaar ku noqday anagu meesha niiqatalaanu ka nahay inaanu shanaan yaru jinaanaa inaanu iska shanno waxnoo dhanta reer iska dhiga saaxiibayaal soo kaca dalka iyo dadkaba idinkaale dadkiina waxba qabsada dalkiinii baa joogtaan dadkiinii baa la joogtaan ha ismartiyaynina dalkan xaq iyo xaquuqbaba ku leedihiin golaha degaankahaye darayadii baan wax walba ku shamee darayadiini baa wax walba ku shamay maxaan samey darayadu waa niiqatalayaal kawdhi markay doonaan niiqatalayaal bay noqdaan kawdhi sax marka hashamine niyow horey ka gaada bahasha horey ka gaada barkad ha garbihiisa istaaga oo ninkaa soo saara oo ninkaa kutuntuusada ninkaasi waa inaan wasiir ku-xigeenna qaadan wasiir buuxa ayaan u rabnaa haddii ilaahay ka dhigo waana la dhibanaynaa garbihiisana waan taaganahay garbuhu ku duulaan noqonaynaa insha allahu bismillahi kariim ina jaamac batu nin la heli kara maaha ninkaasi oo nin ilaahay arhay wada nin ilaahayaana inaadeer ina bisadow ina bisadow wada niman ilaahay baanae waxa weyaan meesha waanu ka laagarayn inaa somalile tabaaragta waana ka laangadheerine hashamine waddankan iyo joogo aan iskugu nimaadna waddankii insha allahu doorashada nimka insha allah abaabulkaadee doorashada horta ha soo dhadhawaato wan israacanaye soo kolgare saaxiibo inu mar israacne haddii ilaahay ka dhigo insha allah na sanadka dambe tegi haduu la yidhaho balane miyaad dhadhan noogu imanayn adu
صحيح ويدي من كرابي عندنا واحد ويدينا عن حولك هذا بلوخ ما كسوه ده لنا مع الفت بدي لي اه لعنيه يا حلفت بدي لي لعنيه حفلت وين منخوريك لهنا ما اخترت منخوريك لهنا قال لي يا ما قدرت ده واتساق على هرتا اه سو عم الواقع معي وعطتك إسلامها ديجن جري وعاون اه عادي لا ولا اه عاون لا جواب من قلب في عباته والله فريد اه باتي صاحب والله بس اتصور واقع معي ولي بعاون تاساس كيف بغالي ورني وباش بغالي أدويا وركبنا بعطيه ها يا كروت شوغات ما يصح تشرمك يعني ما في شاء شنو الله حاس حاس بقى كله يكون دقينا هيب مكان لوغ يقص وقبه عارف هو عادي دي هو اسكا يستا واحد يرا كرتون كي وكوي ما كرا بري يسا دمان بقرت هاي وين وين سو كيف فرد صح مسيل عاتري تشرمك تشوف شرم كان يمكن دقيني ها حكيت كده جنت تشرمك برلين ميلو هذا برلين بانو اسمه فانت قفل كده عمك حلقيت شوك سادو انا اقول انه بدي قني لكن انت تقول انه دي وانت تقنع ونقا ونقا دي قنابي انا اكبرنا ما نكر ملكا يو فرنسيس كبا في كم غنعات ماذا؟ هاي هاي وحن خي ماتا بوم باني ماتا موشن جلان باك باني ماتا دوسن دوف باني ماتا وحن ماتا عادي مرة ذات النادل دوات ايس كان صورة يا مقاس ارادو ويحيك لو كان كسود هالين امركا تشير مقاس هذا دين ماشي شوك توين شوك يا بي دي لا يكريو ترين يرو واحد كلا لقوستا فري لا تسعود تيرا لقوستا يو إذا أدت تشير مصوغة شو واقف واقف يعني يا محوين ما دي لا يكريو أبن سوق قرن إن شاء الله إنا كارت قالك مقادة صاحبين لوغة إن شاء الله كسود هالين انتي كتب بيسوا واحد بيش دي لا يا عاتري خاطر شو ده وراك في الموقت وانون ما ده موقت اول ولا ها شرم كمش اكو في عشان خاطر تمن ما ده وانون ما ده ماشي موقت اه وارم شرم كوار شكر على الله مش وا وا هل شرم ما شاء الله بس فين اللي عم تخنا بشو بوندق نيو بوندت كي ورا دجن سلامو يدد بدن باب دجن وارم أنا سكر كرنا إني لكن تليفونك وما قال هذا لا يا هيبة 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 نورا ابن نورا ما تشوف أنا ده آه دي وادي كده آه وادي كده مت آه بون ضد كيو هرب دي عندي شو ما يدي هرب آه يا يروح واحد وار وارلو كان خاصه بقمنا هنا بسدو هاي هاي ولال هاي ولال الله يكشرف الله يكشرف ولال قلبي كاسر الله يسلم خبرات هاي ولال ما شاء الله وهنا بسد يوالي كي دي وحويان إلى كيلي ديرا الله سبحانه وتعالى أبرك إلى هاي بشبش يبرو أخال الله سيئ ونسيحانينا قدوبي عدنانو إمي كات سمعات فيش نقشان زايد ما طول النسو شيدين زايد لكن هل من ربك وخبره سؤاله هذا ما شاء الله لو انت هلو هل من ربك وخبره هلا بس يا حالي وارت وار وحوسي حنسه ليش صوصي حنسه صوصي حتى والله جوا وار يا اخي انا واحد دوني هرت ويلك حلجيت حلك حلجيت وقرطت هاي هرت وين اد اد وانا سن ارمى في عمو كهل ما قرتي ان اسق وحيابو لا يسي هي marka aniga bergii hore markan wax ayaa waxyaabaha aan ku cusba waxyaabaha la yaab jiray ma garatay nimba soo farisanaya waxa arkaysa nin kale oo soo jawaabaya nimba waxa la yiraahaa waxbu qabanaya waxa arkaysa nin kale waxa la yiraahaa youtube soo galaya dunyo aalam warar telefishin waxa ku ogtay soomaalida telefishin waxa ka soo qabsanaya ma garatay
marka muddo sidaa aan ula socday alla yaabi jiray oo dee salaatiin waaweyn oo koofiyada sita, weliba marna waxay kuleeyihin gabooyaa nahay, mar waxay kuleeyihin gabooya ma nihin. Aniga waan ku dhex dawaqay war dadkan waxay ula jeedaan ila waxaa jira qof adres loo raaco oo la fahmo ma garatay. Markii dambe waxaan ogaaday sheekaduba maaha dan gabooye, maaha dan gabooye, waan kaa qaaday camo dan gabooye, raggan oo dhan ma hadlaanba. Waxa weeyaan nin kastaba waxaa la yidhaahaa maanta Bilaalo, maanta haddaan ku idhaaho Suldaan baa ay tahay ma garatay, oo waan ku waan ku calaama saartay suldaannimada. Calaamadan kuu saartay waxaa iga saaran aniga cadnaa marka tahay waajibaad, waata ummadda Soomaalida kale ay nagaga fiican tahay ma garatay. Waa kaa qaaday camo xadiid, waajibka ku saaran waxa weeyaan ninkaaga suldaanka ah amba ku matalaya, amba qofka magacaa ku hadlaya, amba siyaasiga adiga waxaa la yidhaahaa kursigaaga ku fariisiisis kursiga ila Soomaaliya, ninkastaba dadkiisa soo toorta ma gartay. Waxaa lagaa rabaa inaad qarashkiisa wuxuu ku hadlayo hadduu baaha u tubaado wax kastaba intaa garab istaagtid ma gartay. Hiiliyaho waayo de ninkan adigu ku hadlaya xuquuqdaadii baa doonaysa intuu hadlo. Marka waxaa la rabaa adiga saanu cid kale ugu hadlin inaad jeebkiisa iyo wuxuu ku dhaqaaqay iyo batroolkiisa iyo qarashkiisa oo dhan, maanta hadduu matalan shir ka qaybgalayo Ingiriiska ama shir ka qaybgalayo Soomaali gudaheed, hudheelkiisa wixiisa tala garab istaago ma garatay. Laakiin waxaa dhacda maanta marka ay gabooyuhu ay suldaan ay doortaan qabiilku doonaa ka ahaado, marka hore dabcan jeebkiisu ka bixinaya, waa nin sideen oo kalaa waxa ma haysto, waa nin isagu laftiisu famili haysta oo masruufaya, waa isaga laftiisa waa nin caruurtiisu iskuul ugu jirto oo doonaya waxa la yiraa waqti intuu u helo ma garatay. Maanta markuu matalan beesha isaaqaa iyo dhanka ku tiraaho war kaale shir baa jira amba dad baan soo heshiisiinayna, mar uu iska bixiyey, laba jeer waa iska bixiyey, saddex jeer waa iska bixiyey ma garatay. Dhibaatada waxaa keenaysa marka inay dadkii kale ee Soomaalida ahayd inay marka dambe uu yiraahdo waxma haysi waxaan ku imanayaa ma garta, dadkiisana hadduu ku yiraaha war waxay gu caawiyana waxay oranayaan waxa la yiraa ninkani uu naxadayaa, ninkani anakii buu noo soo jeestay, ninkani anakii buu diinay inuu nacuno, hadduu wax yar u sameeyo amba lacag yar dowladdu masalan ay siiso markiiba waa la tuhmayaa waxa la oranayaa ninkani dowladdu uu shaqeeyaa anaka waxba ma noo qabto ma gartay. Isagii baa marka dambe laga daba shaqeynaya. Waxaa noqonaysaa markaasoo kale ninka suldaanka amba ninka cimaamada asaaratay inuu odayaasha kale ee la mid ah ee Soomaalida kale inuu hoos yimaado, marka shir ay qabanayaan inta iyagu gaari ku kaxeeyaan inay batroolka ugu shubaan, marka dee ma dhalili karo ma oran karo waxaa la yidhaahaa dad daalimiin baa tihiin oo xaq baa rabna oo saas oo wixii dhabtaha ka hadli kari maayo. Waxay noqonaysaa markuu shir yimaado ama meel yimaado wuxuu ku qasban yahay intuu ammaano, wuxuu ku qasban yahay inuu siduu dadka yare agoonta kale wax ugu soo rido inuu waxaa la yidhaahaa karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo cimaamadiisa uu ku bahdilo ma gartay. Markaan si fiican u fiiriyey dadkan ishaysta ee miidiyada isku jawaabaya, nin kastaba wuxuu doonayaa in waxaa la yidhaahaa wax helo oo ummadiisa uga hadlo, waa qaybta salaadinta ka hadlaya ma gartay. Waxaa timi qaybta siyaasiyiinta, siyaasiyiinta laftoodu anigu maantada anigu ma aaminsanay hal siyaasiyo oo gabooye oo daacad inoo ah, waayo hadduu daacad inoo yahay markuu kursiga ku fadhiisto ayuu shaqayna geyn lahaa, siday qabiilada kale karaasada markay ku fadhiyaan dadkoodii umadkooda ay dhexgeliyaan mabeetayba ma garatay. Marka waxaa keenaysa inay dadkan iska daba hadlaan ay isku jajawaabaan kaasaa la rabaa ma garatay. Maanta matalan barkad waa garxajis ayuu la jiraa ma gartay, garxajis ayuu garab istaagaya, waayo dhaqaalihiisii horumarkiisii wixiisii oo dhan iyagaa gacanta ku haya, gabooye gacanta ma ku hayo. Waxaa la yidhaahaa Xuseen maanta wasiir ku-xigeen buu ka yahay, nimankan waxaa la yidhaa jeegaanta ayaa qarashkiisa siinaysa, marka waxay noqonaysaa inuu jeegaan hadduu barkad hadlo intuu jawaabo, barkadna hadduu kan hadlo kan u jawaabo ma fahamtay. Yacni dad xor ah maaha, dadkan xor yaa ka dhigi kara inay ra'yigooda fikirkooda si xornimo u dhiibtaan, inay waxaa la yidhaa xogoodeena u dagaalamaan, inaanay isku jawaabin, aanay sheekadu aanay gaarin, inaka inalaga rabaa inaan mas-uuliyadda saarno dhalinyarteena
oo waxa la yiraahaa dadkaas dhaqaalaha ku dhaqaaqayeen waxay ku soconayeen inaan inaku waxa la yiraahaa aan jeebkan ka baxsano, in aan waxa la yiraahaa inaku aan u heelino, inaan inaku ka waxayno tar waxayna taraya maaha qabiil aan inaku iyo baaba oo waxba haysan oo ku dulumsan. Haddaan qabiil kale xigsano oo nin aana u qalmin meesha aan fariisino aana waxayna tarin, marka ma Soomaali baa la dulantay mise inakaas dulunay? Inakaas dulunay soo ma? Marka inaka waxaa laga rabaa ninkii waxayna taraya, ninkii waxayna aan ka aragno caruurteena bartoon hadduu kursiga qabanayo inuu shaqo geynayo, jaamacad u soo ridayo, waxaa la yiraahaa seminaar u soo ridayo, oo ummaddii soo dhex gelinayo, oo dad kale oo soo saarayo. Waayo qofkan waxaa la rabaa kursiga ma ku fariisto inuu dad soo saaro, dad kale u soo saaro, oo waxaa la yiraahaa ummadda Soomaali wax la qaybsada. Ma garatay maaha inuu keligii uu fariisto, ma fahamtay? Laakiin cam xadiid annaga iyo Bilaal Xamda dhalinyarta Jiwaal ku jirta, si kastaba annaga waan samaynay waajibkayga, annaga waan kasoo baxnay fikrad la yiraahaa Jiwaal baa la soo baxnay. Hadafkeedu ay tahay inaan mujtamaca wax la qaybsano, wixii dhibaato Soomaali soo dhex gada seemka qaraxaydoona kale ra'yigeedana ka dhiibano, inaan qaybtii siyaasadda Soomaali wax kala jaan qaadno, doodihii mujtamaca Soomaaliga ku dhex jirtay inaan la qabsano, inaan ummaddeeda wixii ay ku qaldan yihiin runta u sheegno, waxaasan annaga kusoo baxnay. Talabaad, dhalinyarta intaas ku keenno waan tiragaraynay whatsapp wax la yiraaho, dadkii ugu horreeyey whatsapp bara gabooyaha, ma dhibaan ha noqdo tumaan ha noqdo cid kasta wax naqaa ururka Jiwaalmaha. Hadafka loola jeeday gruubka whatsappkana inaa la isku soo dhaweeyo dadkii qurba jooga ahaa iyo dadkii guda jooga ahaa, in aa urur laga sameeyo xoog weyn oo Jiwaal la yiraaho, oo Jarmal ka dhisan, waxaa la yiraahaa Sweden ka dhisan, Ingiriiska ka dhisan, Mareykan ka dhisan, Soomaali gudaheeda Soomaaliland ka dhisan, Puntland ka dhisan, adduunka meel kasta aan ka degannahay, ururo u doodaya xaqeena oo maaha naag bay dhiidiidi iyo waxaa la yiraa kursi bay dhiidiidi, inaan dhaqaale aan ka helno naan ummadeen waxa u baahan tahay kubcin dhaqaale u baahan tahay. Marka urur weyn aa yeelatid oo matalan Yurub iyo Soomaali ka furan, dooniya ayaa kala soo degaysaa iskuulle ah alaabteedii qaalibkeedii. Laakiin adeer waxa weeyaan waxaa dhacday gabooya maanta hadda aragtid wuxuu u necab yahay waa Cadnaan iyo Bilaal iyo Xamda iyo Idriis iyo Shukri Leyla dhalinyarta islaha waxaa la yiraahaa wax ka bedela, may fahamtid? Marka ama anigu tan ku fahamsiinaya waa taa maantana aniga Cadnaan shaqsi ahaan ururkan xafiis waxaa lagu furi waayey, waayo hadday dadka igula shaqeyn waayaan anigu ma doonayay nin Soomaali aniga intuu afkayga gumaysto iyo xuquuqdan ummadayda ugu hadlay intuu igu gumaysto. Ani dad badan oo Soomaali waxay kugula ururka Jiwaal aan kula sameyno, aan kugula kaga qarab qaabano, Soomaali baan waranahay, waan ka diiday. Waayo anigu ma doonayay afkayga iyo xurimadan ku hadlayo keliya ayaa aniga ila qiimo weyn lacag kasta iyo wax kastaba, may fahamtid? Marka hadduu nin kastaba mas-uula sida Cadnaan iyo Bilaal uu xor u ahaa lahaa hadalkiisa, hadduu wax ka waayey ummadiisa inuu bas hadalka keliya uu xaqa ku arnayo, maanta isbeddel weyn baa inoo iman lahaa. Marka ilaahay ni dayacamo jerereysha kasoo socda waa ininka waxaan meesha jooga maanta ee danaysayaal ah ee doonaya bas nin kastaba inuu kursi ku fariisto amba waxaa la yidhaahaa magac suldaanimo inoo qaato oo dowladda Soomaali daba Puntland lacag naga qaato iyo waxyaaba inaga qaato. Ma gartay? Marka waxaan ii rajaynayaa guul, adigu Soomaali joogtaa waxaa samayn kartaa ururka Jiwaal cidna ma kaa xigto, Jiwaal ma kaa xigto, ma fahamtid? Ma kaa xigto nin kasta oo gabooya oo doonaya ummadda intu wax taro ururka Jiwaal isagaas kale, magacan Cadnaanna ma uxidhna, Bilaalna ma uxidhna. Qofka doonaya oo gabooya urur ku samaysan karaa, wuu ku doodi karaa, annaguna waxaan noqon karnaa qeybtii social media aan noqon karnaa oo teegaaray oo horumarkiisa ka shaqeynay. Cid kastaba aniga iminka dhalinyar badan baa ila soo xirtay Itoobiya oo hadafka wadata, waxaa yiraa beeskan waa beeskiini, intaasoo combine daawanaysa fikirkiina xurba u tahiidi. Annaku maadaama inta aan gaarsiinay qadiyadii oo beej weyn inay sameyno oo maanta aa ka raysateen waxaa la yiraahaa TV Soomaaliya ku gumaysay intuu lacag kaa qaato, waxaanu tolina hadalkii aa ku hadaysay uu jarjaro. Dee haddaa adigu la shaqeyn weydid, dee dembigayga aniga maaha, anu beej weyno ilaa iminka 200,000 baa ku jira. Marka waxaa la yiraahaa 900,000 indirect oo ku jira Jiwaal iyo 150 qof oo waxaa la yiraahaa dibadda ka daawada, 200,000 qof oo kun oo qof oo Soomaaliya ayaa qadiyadaadi maanta daawanaya. Sida adigu uga hadashid aad doonaysid xor baa u tahay. Fideoga haddaad doonaysid waa noo soo diri kartaa,
هذا دون سيد أدمن وقاعدك كرنا شكر كاجيو وعي جلين كاربتيد ومتل أنت وقول سيد عد مكا حكته لا أنا كا حاجة ولا بلال بكا حاجة بس كده هذا قاله يا دمير الصومالي جبوي أيام الصومالي وقدمك كمان أي ورا أنا نقول أنت سوايا هذا يا دمير ماشي أي ما شاء الله إن شاء الله كلنا نبه.